برنامجكي دقن كي يهدها إعلان تاب صوماليقا V O إذا وانا قيبتي كوات شيكوين كي يوايه قراد ويلوال لقي استيال قوف لقو ملوين يهينا يهيد باللوغة قرنقي سقالية طبنات ايا ويلوال وحو كسو إفبحي قلبيتك صوماليقا قار أهان بانك تكتشيقا إيو لولك او قلي اي يضو قمك عدير تهي waxaa dhalay garaadkii qoladiisa oo madaxda ahaa ee la oran jiray garaad faarax garaad xirsi wiilkaasi markuu u dhashay ee loo mashxaradeena wuxuu garaadku ku sameeyay isaga aabihiis wan weyn intuu gowracay ayuu xirsi ugu magacbixiyey waxay malaha la ahayd magacdaridaasi inay keeni karayso inanka uu awowgii ka raaca tilmaamihii wan wanaagsanaa ee uu lahaan jiray amaba lagu malaynayay iyada oo weli xambaarsan ayay hooyadii waxay xirsi ula kacday reer abtigiisa oo degaankoodu xagga bariga ahaa sabab ku jiiday nolooma sheegine halkaas ayay muddo dhowr gu ah kula maqnayd habkii nolosha reer aabihii iyo midkii reer abtigii way kala duwanaayeen halka reer abtigii ay giddiwad xoolo raacata ka ahaayeen reer aabihii xoolaha ka sokoo waxay ahaayeen qodato daraga beerata oo inta badan aan guurguurina meelo aan kala durugsanayn ku nagaata sida la og yahayna labada hab nololeed dadka ku kala abti sadaaya way kala anshi duwan yihiin muran badan iyo firfircooni xaddhaaf ah ayaa xoolo raacatada lagu xantaa beeraydana deganaan wax u fiirsi badan iyo fakar aamusan dhidif iyo gacanta oo ka soo horraysa ayaa xoolo raacatada lagu tilmaamaa kol walba dirir bay u toog hayaan waxayna ku maahmaahan dagaal gundahaaga ayuu ka dhashaa beeraydana nabad jacayl iyo dulqaad badan ayaa lagu sheegaa waa laba dabeecadood oo labada hab nololeed ay ku kala gedisan yihiin dadkoodana lagu kala sooco xirsi oo kuray ah reer abtigii iyo geeltirannimana ku soo barbaaray ayaa galbeed iyo reer aabihii dib ugu soo noqday ileen waa inankii garaadkee markiiba daymo siyaada ah ayaa loo yeeshay mase wiilasha kale ka fudfudud wiilasha kale ka firfircoon wiilasha kale ka waxtoyeesho badan wiilasha kale ka su'aala dhiiran wiilasha kalena ka qara badan oo ka dagaal aqoonsan intii meel isugu timaadaba isaga unbaa ka soo muroy oo wax u teeleeyey isaga oo aan la magacaabin ayuu madax isaga dhigay isaga oo aan cido u shuuminna waa u teliyey odayadii degmada midkood oo u fiirsaday ayaa yidhi warkani waa jinni boqor naanaystaas ayaa muddo loo yaqiin inkastoo waayadii dambe ay ka hadhayo loogu beddelay naanays kale oo ku dhegtay taariikhdana uu ku galay waa naanaysta uu caanka ilaa haddaba ku yahay ee ah wiilwaal weli isaga oo aan qaangaarin ayaa geesinimo dheeraada lagu arkay loona qiray maalintii uu 15 jirsaday ayuu colwadeen noqday guutooyinkii tolka ayuu ammaanduule u ahaaday da'daas oo kale wiil wiigal ka fooray mooye cid kale hogaamiyenimo kuma hanan jirin dagaal aqoon fardadhaarinimo iyo gacan fudayd lala yaabay ayaa barbaarnimadiiba lagu bartay weligiisna siday wariyeen cid ay isqabteeni nabarka lama horumarin feejignaan siyaada ah iyo tuhun joogto ah oo dad oo idin uu ka qabay ayuu caanku noqday kuna tilmaanaaday had iyo jeer warmihiisa iyo qalabkiisa dagaalka gacantiisu meel aanay ka gaari karin kuma uu ogaan aabihii garaad faarax baa dadka u boqranaaye isagii baa haleeyeyo inta odaygiibay la iloobay ayaa magacii wiilwaal lagu hadaaqay nin waliba waa ka baqay nin walibana ilaahu gacantiisa iga nabadgeli ayuu ku ducaystay duqii dhalay oo weli ifka saaran ayuu taliyey oo waxna diray waxna darajeeyey hadal uu yidhi idinma diidi karin mana asaraari karin nin malagiis galay mooye nin maya kula dhici karayna lama sheegin geyigu waa geyi colaadeed dhaca xoolaha iyo dilkuna waa joogto caana waa iyo cayirnimo ninkii ka baqaaya wuxuu u tafaxaytay geel uu xoog ku soo taabo kii dakana laga qabayna kii ka hayay ayuu ka doontay birtana u tuntay soomaalida ka sokow waxaa mar walba laga dareen qabay gaaramadow oo iyada iyo bartiruhu ay col xiira xiira ah ahaayeen markaasbuu garaad faarax soo rogay xeerar cusuboo tolalka kale ee soomaalidu aanay aqoon jirin wuxuu guddoomiyey in la ururiyo niman soo jeedayo loo bixiyey oo hawshoodu tahay degmada cirifkeeda inay habeen oo dhan ku wareegaan inay ilaaleeyaan raad col oo sohdintooda soo galay haddii ay wax arkaan ama ay wax dareensadaanna ka soo degaan waa waardiya ama waa gaadh sida aynu hadda u naqaan wuxuu kaloo garaadku guddoomiyey reerkii ay nimankaasi u tagaanba inuu siiyo neef iskin ah oo ay qashaan baryana ay ku noolaadaan raggaas ayaa wiilwaa lagu daray iyada oo markaana la sinaayo
cid baa madax ah cid baa manta ah aan la oran ha yeeshee wiilwaal oo kale kama suuroobi karin ragba inuu la masoobo dabadeedna maalin maalmaha ka mid a ayuu madaxa is yidhi nimanka kula socda maxaa torow ku fashaa si ay u caddaato inaad adigu tahay laboontiga keliya ee aan la labayn wuu fakeray maanka iyo maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey haa alla ilaahay hadda ayuu helay galabtii dambe ayuu inta shidiyey ciidankii wuxuu u soo jeediyey xoolaha kolkii ay qashaan oo hilbaqaybsiga laysu soo hor fadhiisto in hor iyo abbaato uu isagu yeesho labada cad ee neefka ugu wanaagsan inta kalena uu ka saami qaato isla markiiba wada dareeme waxqaybsi ay ku dulman yihiin in guddoonkaasi xambaarsan yahay cidise way ku dhici weyday inay doodka celiso oo go'aanka wiilwaal kuma ayaa ka hor imaan kara oo naftiisa nacay hawlaarsan iyo guddoon ayaa dharaartaasna lagu kala dareeray haddii ay sidaa ku socotay ayaa raggii adkaysan waayey markaas bay inta shireen waxay tara ku goosteen war wiilwaa labadan cad ee neef kasta u wanaagsan ma wada heli karo dhaxalna uma uu helini aynu mid ka reebno taladaas ayaa lagu heshiiyey waxaase haddiiba la ysku afgaran waayey oo cid dabarka u ridata la waayey ninkii isaga u sheegi lahaa in labadii cad mid laga reebay wax foodar la iskula jiro oo dhulxariiq lagu foognaadaba ugu dambaystii ayay guddoonsadeen inay iska soo dhex saaraan saddex nin oo go'aankooda wiilwaal si wada jir ah u maqashiiya ballan waxaa laga dhigtay in lagu yidhaahdo wiil waa labada cad iskuma heshid hase ahaatee aan nin keliyihii odhanne weedha dhihideeda la qaybsado waxaa lagu heshiiyey ninka koowaadi inuu yidhaahdo wiil waal kan labaadna uu yidhaahdo labada cad kan saddexaadna ugu dambaysta uu yidhaahdo iskuma heshid fiidkii kolkii ay golihii ku soo dhammaadeen ayaa ninkii hore yidhi wiil waal oo deg deg u fadhiistay markaas buu kii labaadna halhaleel u yidhi labada cad oo isna iska aamusay kii saddexaad kolkii uu u hog baday weedhii la isku ogaa inta ka dhiman inuu ku daro ayaa waxaa daymo kulul ku eegay wiil waalo markaa warankiisii si wacan gacmaha ugu qaabsaday daymadii qallafsanayd iyo umalkii foolkiisa ka muuqday ayaa ninkii cabsi ba'an ku riday labada bowdo ayaa jareeyey garaacii wadnihiisa ayaa waxaa maqlay kuwii garabkiisa fadhiyey nin kasta oo goobta joogay waxaa ka dhaadhacday goorta uu afka ciidda gashan doonaa inay isha baalkeeda tahay halkii laga filaayey in hadalkii hore ee ahaa labada cad uu ku dhammaystiro iskuma heshid ayuu argagixi badnaa ka yeersiiyey wax aanu uurku doonayn afkuse ka xaday markaas buu yidhi lug laguugu dar kolka ma warbaayaal xan mooye sow in loo bareeraa ma dhiman maantaa kadib sow labadiisa cad iyo wixii uu doono oo uu ku darsadaa uma daroobin sheeko iyo maahmaah lagu maadaysto soo ma ay noqon labaad oo ka mid ah waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal dhegaystayaal weli isaga oo aan la shuumin isaga oo aan weli garaad loogu yeelin ayuu magaca wiilwaal dhab u soo shaac baxay coofka ayuu kor u taagay wuxuu isla ekaaday baarqab awr dhufaanan lagu sii dhex daayayo inta miciyihii soo faystay qooq la golongolay goob alla goobtii laysaga hor yimidba libin buu kala laabtay colkii uu hogaamiyeyba guul iyo gacmo buuxa ayuu la soo noqday arlada ayuu habiila-aan u taxaashay hiigana wuxuu gashaday inuu geyigaba ka dhowro nin caqli iyo garasho kara mid ah amaba ugu soo dhowaan kara raganimo nin uu ku maleeyey iyo isagu xiiraxiiro ayay ahaayeen dhab wuxuu u rumaysnaa maahmaahdii ahayd qoori xero kuma heshiiso magaciisa dheeraaday iyo haybaddaas wuxuu huwanaadaba soddongu ayuu baarka ka jaray xoog iyo garashaba wuu istaawiyey nin walibana bannaanka ayuu ka maray maalintii dambe isaga oo ciidankii soo jeedayaasha cidafka degmada ugu maqadina oo guutooyin tolka soo weerara kaga gaashaaman ayaa ku dhambaal baas wadaayay la soo joogsaday hadday isbariidiyeen kadibna wuxuu ku yidhi xirsow garaad faarax eebbaha u naxariisto adiga iyo annagana ha inaga samarsiiyo waa geeridii aabbihiis waxa uu u sheegayaa taasoo sida la garan karo uu aad uga naxay aadna uga walbahaaray waxayse naxdintu ugu darayd markii uu ninku u sheegay inaan aabbihiis bas u dhimane uu bir u dhintay oo la dilay madaxa ayuu foolarayey abbaal kadibna wuxuu dhambaalwadihii ka toyday ciddii garaadka dishay iyo guud ahaan siday wax u dhaceen
شودين لأورنتي لي خيخ الشروع إيه قلات فارح إيه مدبع إيه لحان شلي وحو خيخ قلات كتب انتي لي إن بدن أو تلك وحو قيبي إنو إساقا كأحضي عدالة درقوني وقول عضي أيام مانكي كقادي كل كاسبو لقال كتشر ديقي قلات كأيا أهي لاعي وحابا إسكهر عضي إساي انتو ديلو قلات نماذا با إنو إساقو كنوليبو دبذيت iyada oo la degan yahay hoos aare meel la yiraahdo oo geedkii shirka lagu dhanyahay garaad faaraxna fadhiyo ayuu khayra soo muuqda waa la wada dhugtay isaga iyo kaalkiisii weynaa oo u dhaxda haysto wuu soo dhawaaday nabad ma sheegteen iyo maxaa la isugu waramay isaga oo aan oran ayuu shirkii gabay ku bilaabay waxaa laga qabtay isagoo leh qadaar malab ah oo meel qotoma oo rag wada quuto khayrow aduunay ka qatanow qaadan kari maayo oo isaga oo aan erey kale ku darin warankii uu gacanta midi ku haystay garaad faarax wadnaha kaga xabaalay isla markiiba isla goobtii waxaa isagana hoota halgaad ah saabka kala helay nin geedka fadhiyey oo ay garaadka xigaalo dhow ahaayeen khayra shiruuc kolkii ay naftu ka baxaysay halkii uu ka tawxiidsan lahaa wuxuu ku alaladay qalay oo ka qaday qalay oo ka qaday oo uu ula jeeday boqornimadii aan garaad faarax ka dilay ee aan islahaa adigu la soo meero adigu shafeecso rag kale ayay u gacan gashay anna waan ka qabay laba xajuub oo aan kala fogeyn ayaa galabnimadiiba khayra iyo garaad faarax inta lagu aasay looga soo kaca. Dambaalwaduhu warkii ku saabsanaa geerida aabbihii ka sokow fariin kale ayuu weelwaal u siday odayadii tolka ayaa marba hadduu isagu dhaxalka garaadnimo leeyahay waxay u soo fareen halkii ay degmadu tiil inuu degdeg u yimaado si loo caleemo saaro markaas bay weelwaal tala ku caddaatay laba arrimood ayaa isku mar la soo gudboonaaday wuxuu og yahay dhowaanna uu ka digneyn helay culmahiigaana oo reerahooda dhowaan ku soo duuli doona karinta uu ragga ku haysto haddii uu banneeyana tolka ayuu colkaasi cidla ka heli doonaa nin kale oo uu caabigiisa ku halleeyaana uma uu muuqdo midda kale waa gar oo xeerka ayaa ahaa haddii uu nin madaxay geeriyoodo midka mutaysiga u leh in si deg deg ah dhuubka boqornimo madaxa loogu xiro ceeb aan dusha loo ridan karin ayay ahayd maalinna allaha ka dhigee tol aan lahayn madax kale hagta waxna u qaybisa wuxuu isweydiiyey ma waxaa jirta cid aan adiga ahaynoo garaadnimada haweysan karaysa jawaabtu waa maya micid baa kugula murmi karta iyana jawaabteedu waa maya cabbaar haddii uu naftiisa la tashanayay ayuu go-aan gaaray wuxuu ku tashaday maantaa la joogo inuusan degmada waxba ku degdegine colka soo socda uu u tooghayo tolkana uu ka caabiyo dabadeedna dhambaalwadihii oo jawaab ka sugaayay ayuu u yeeray wuxuu u dhiibay go-iisii khayriga ahaa ee reeraha oo idili ay ku yaqiineen markaas buu ku yidhi maradaan qaado kolkii aad shirka geyso geedka dushiisa ha lagu fidiyo dabadeedna iyada ha la caleema saaro oo caana ha lagu shubo hana loo dabaaldego aniga oo idinla jooga unbay la mid tahay sidaas ha la yeelo waa la yeelay waxayse noqotay xaajo ugubo aan cidi uga horreyn wixii garaadada iyo ogaasyada soomaalidu ay tiro lahaayeenna keligiis uun usuura gashay. Haddii khayridii loo dabaaldegay kadib wiilwaalkii ina garaad faarax ahaa wuxuu noqday garaad xirsi garaad faarax muxuu la soo bixi doonaa muxuu noqon doonaa anshigiisa wax ma iska bedeli doonaa mase muquunintii ragga iyo dhaqankiisii hore ayuu ku wadi doonaa su-aalahaasina waxay ka mid ahaayeen dadkii arrinta goobjooga u ahaa kuwii ay maalinta isweydiinayeen sheekooyinkii garaad wiilwaal. Dhegaystayaal, inkastoo aysan qasab ahayn inay run wada noqdaan, haddana sheekooyinka iyo dhacdooyinka loo wariyay waxay ina barayaan garaad wiilwaal inuu ahaa si walba nin isugu dayay inuu muujiyo rag inuu wax dheer yahay. Taasi dhallinyaranimadii ayay ahayd haddii la shuumay kadib oo uu garaad noqdayna waxba iskama bedelin. Ma uu noqon oo keliya nin madaxa oo meel fadhiya garta iyo taladana loola yimaadee
wuxuu kordhiyey feejignaantiisii hore iyo indhihii shakiga ee rag oo dhan uu ku eegi jiray. Ninkii uu dareemo inuu qorshihiisa takaleel geli karaba wuu u dardaar wariyey, wuxuuna ku beeray seexanwaa iyo cabsi joogta. Labadii waran iyo gaashaankii uu mataanaha isaga dhigay ayuu sidiisii hore ugu maran yahay. Tallaabadii xaggiisa loo soo qaaday iyo ereygii lagu yidhiba waxay ku abuureen feejignaan hor leh. Wuxuu isu ilaaliyey sidii uu yahay nin ay dunida oo idili ku heshiisay inay nafta weysiiso. Waa yaabe col dibadda laga soo diro oo isaga uun loo soo qaybiyey miyuu ka baqaayey? Ma dilkii aabbihiis buu ku weeraxay. Markaas bay ula ekaatay in boqortooyada lagu daba joogo oo laga yaabo inuu iyada eersado, mase wuxuu ogaa oo magliga iyo midida la raadinayay dadkii uu u talin jiray qaar ka mid ah oo uu ku gabood falay, sidaasna uu ugu godabaysnaa. Soomaalida ayaa waxay murti kula baxday. Dhulka ayaa lagu yidhi dhulow ballaar badnilah. Markaas buu ku jawaabay ballaarkaygu muxuu tari haddiiba nin godob qaba aan qarin waayey. Feejignaantii weelwaal markii la togdo ayay soo bixi karaysaa sida ay murtidaasi dhab u tahay. Socod iyo nagaansho, huldo iyo soojeed, shir iyo kelinnimo, ceel iyo carshin, meel kasta ha joogo si kastana ha ku sugnaadee, qalab dagaal baa gacanta ugu jira. Dhiilo ayuu ku seexday aamin darro uu uunka eebba ka qabana uu ku soo toosay. Alla malaha utuntii ku maqnaydi cuslayda. Waxay sheekooyinka wiilwaal ina barayaan inuu ahaa nin xeel iyo xirid badan oo arrintii soo food saartaba furdaamin kara. Waxaa la yidhi dumarkii uu qabay oo afar ahaa ayaa qaarkood qaarkii kale ku masayrayo dagaal af iyo gacan balihi dhex maray. Waxay ku murmeen baa la yidhi heblaay, adiga waa lagu nacayo garaasku kuma rabo, adigu waad iska joogtaa uune beri hore ayaa lagaa tashaday, aniga ayaa la iga kaa jecel yahay. Gogoshayda gogol kale weligiis ku doorsan maayo iyo hadallo kuwaas la mid ah. Raggii u dhow dhowaa qaarkood ayaa damcay inay dumarka garaadka heshiisiiyaan, isagii baase diiday. Wuxuu ku adkaystay isaga mooye inaan xaajadaa cid kale loo agmanayn. Afartoodii tu walba oo ka mid ah intuu gooni ula faqay ayuu ku yidhi caawa fiidkii kolkay tahay meel hebla imow, aniga ayaa idinkala saaraya. Markuu aaski dumay oo ay goobtii ku soo wada urureen ayuu ku yidhi afartiinuba sii jeesta oo isgarab joogsada, tii aan idin jeclahay dhabarka ayaan ka taabanayaa ayaha iska tagto iyada oo aan dib iisoo eegin. Afartoodiiba dhabarka ayuu ka taabtay, dabadeedna sidaa la sheegay mid waliba iyada oo faraxsan ayay horteeda u dhaqaaqday. Waxaase haray inaan isweydiino taasi ma sheeka dhab ah oo dhacdaybaa? Mase bulsho ragga oo qura qiimaysa waatay ahayde waa sheeke loo maleegay in garashada dumarka lagu liido? Tan dambe u maleh. Kaloo la sheegay waayihiisana laga garan karaa garaad wiilwaal inuu ahaa nin murti dhaari ah oo aan hadalseegin, nin jeclaa rag iyo dumarba inuu dadka xuteeyo si uu ugu daadego bal garashada qofku inta ay qodan tahay. Ruuxa uu xuteynayaa haddii uu rag yahay asi uu si wanaagsan xutooyinkiisa kaga jawaabo dareen baa ka geli jiray. Wuxuu u arki jiray halis ay tahay inuu iska horwareejiyo. Markaas buu ku dadaali jiray isaga iyo ninkaasi inaanay caro bartira ku wada noolaan. Haddiise ruuxaasi uu qof dumara yahay wuu guursan jiray ama nin xiyaaladiisa ka mid ah ayuu guursigeeda kula talin jiray, welibaana u dhisi jiray. Marka ay wariyayaashu doonayaan inay muujiyaan sidii uu wiilwaal u ahaa murti dhuux qof walba tiraabkiisa aad ugu fiirsada, waxay soo qaataan sheekooyin isaga loo saariyo oo tan soo socota ay ka mid tahay kuna saabsan sidii uu ku guursaday qaar ka mid ah dumarkii uu qabay. Waxaa la yidhi isaga oo xuto uga dan leh ayuu maalin maalmaha ka mid a meel degmada dhexdeeda ah awr ku qalay, dabadeedna wuxuu u yeeray degmadii uu u talin jiray raggii jooga qaarkood. Markaas buu ku yidhi ninkiin walba waxaan ka rabaa hilbaha ratigaas intuu isdultaago inuu iga keeno cadka xubnihiisa ka midka ah ee ragga israaciya. Sidii uu ninba ula soo boodayay xubin aan ahayn tii uu garaadku maskaxda ku hayay ayuu markii dambe oday ragga ku jiray hungurigii awrka u keena. Wiilwaal baa kolkaa la yaabay oo inta ka shakiyey duqiina hoos u eegay ku yidhi war adigu ma aad garanne
ayaa kuu sheegay. Hadduu yidhaahdo aniga ayaa gartay, wuxuu malaha ka baqay inuu ku xukoobo oo uu dhegta dhiigga u daro. Sidaas darteedna wuxuu ugu jawaabay, garaadow, inan aan dhalay baa ii sheegtay. Wiilwaal baa kolka ah gabadhii u bogay. Wuxuu ku maleeyey inay caqli doora leedahay. Kolkaas buu tooyay, bal inay guurgal tahay iyo in kale. Waxaa loo sheegay inay guurgal tahay, hase yeeshee ay nin u doonan tahay, loona ballansan yahay in dayrta soo aadan loo dhiso. Isla markiiba wuxuu guddoomiyey inay naag garaad noqoto. Ninkii ay u doonanaydna 10 sac ayuu ku aamusiyey, kaasoo isna isu qaatay inuu ayaan badan yahay. Sidaas ayuu wiilwaal kula aqal galay gabadhii Tibira la odhan jiray. Kii laga meeshayna wuxuu naftiisa ku maaweeriyey labadan meedi soo gabayga ah. Wuxuu yidhi, garaadkii hadduu Tibira helay waa ku taamahayey, aniguna haddaan 10 sac helay waa la ii taliyey. Waa samray, waase samirtaagwa waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. dhegaystayaal, sheekadii darteed uu wiilwaal Tibira ku guursaday waa tan 7 toddobaadkii hore idiin mariyey. Intuu awrka qalay waatuu raggii ku xuteeyey in mid waliba u keeno cadka ragga israaciya. Odayadii degmada midkood intuu xutadii gartay waatuu u keenay hungurigii ratiga. Kolkaasna inta dareen cusubi ku soo kordhay waatuu wiilwaal odagii ku yidhi, war adigu xutadayda nin furi kale uma ekide, yaa kuu sheegay. Odaygiina inta ka baqay garashadiisu inay galaafato waa kii ugu jawaabay, waa runtaa garaad oo aniguna wax garan kara ma ihiye. Waxaan ka soo guuriyey inan aan dhalay oo cadkan oo aad u dan lahayd ii sheegtay. Waatuu wiilwaalna intuu gabadhii u bogay markiiba guddoomiyey inay isaga afadiisa noqoto. Waa kii sidaasna Tibira ku guursaday kadib ninkii ay u doonanayd markuu ku aamusiyey 10 sac oo dhaawici xilaka qaadka malaha uu kaga dhayaayey. Maalin kale isaga oo awrka baxsatay baadi goobkeeda ku jira oo raq iyo ruux toona wax u baytiya uu la'yahay, ayuu goor ay barqadii tahay wuxuu ku soo baxay ari fara badanoo dhowaan ruuman uu toddoba helay ku kala baahay. Wuxuu abaaray inantii la joogtay oo bartamaha ariga taagan geedina samaysanaysa. Faraskii uu ku toogay intuu soo ag joojiyey ayuu nabdaadiyey, dabadeedna ku yidhi, gabarey, waxba awr baadi ah ma aragtay. Waxay tidhi, indha kama qaadin, ha yeeshee balaan maleeye, awrta mid dabali imu ku jiray. Wuxuu yidhi, haa. Markaas bay tidhi, mid ille isina ma ku jiray. Wuxuu ku jawaabay, haa. Markaas bay ku tidhi, haddaba raadkoodii uunbaan arkay ee ruuxoodii ma arage dhinacaas iyo qorraxa dhaca bal ka baadi goob. Sidii ay kula talisay ayuu yeelay, galabgaabkiina halkii ay farta ugu fiiqday ayuu ugu tegay, iyaga oo si wacan geedaha luqumaha ugula jira, hareerigii toomahana ka hamuun beelay. Karkii awrtu markuu ka dhacay ayaa wiilwaal hadalkii gabadhu ku soo duxay. Habeenkii meel uu ku baryayba barqadii uu la kulmay teedi ahan ayuu isla meeshii ugu yimid, iyada oo aad moodo ariga iyo iyaduba ilaa shalay inaysan docna uga dhaqaaqin. Markii la isnabdaadiyey kadib ayuu weydiiyey, gabadhay, awrka dabadala sideebaad ku garatay? Markaas bay tidhi, awrtu kolka ay saaroonayso saynta ayay saarada ku kala firdhisaa, kaaguse meel keliya ayuu tuuminayey, oo sidaas baan ku gartay inay ka maqan tahay sayntii uu wax ku seeraarin lahaa. Wuu ku celiyey oo wuxuu haddana weydiiyey, waa tahay midka isharacna sidee baad ku garatay? Waxay tidhi, geedkii uu ku soo hagaagaba dhinac keliya ayuu ka daaqayey, ee sida awrta kale dhinaca kale uma gudbayn. Sidaas baanna ku gartay inuu waa hore labada indhood mid beelay. Subaxdaas buu wiilwaal inantaana u qira inay tahay qof qorshe iyo quruud leh, isla goobtiina wuxuu ku go'aamiyey carruurtiisa mooye inaysan nin kale wiil iyo gabar midna u xambaarin. Sidaas ayuu ku guursaday Dahaba Duula oo gadaalkii noqotay dumarkii uu guursaday tii ugu caansanayd uguna magaca dheerayd.
si kastaba ha ahaatee haddii aynu doono inaan ogaano jawaabaha dadka siduu weelwaalgarashadooda ugu dhudhumin jiray, ka maarmi kari mayno inaynu xusuusanno sheekadii iyo murtidii ka hadhay inankii uu abtiga u ahaa. Waxaa la yidhi inan ay walaashii dhashay markiisii horena uu isagu koriyey ayaa kolkii uu ahaana qaaday reer aabbihii u wareegay. Beri dambe ayaa wiilwaal waxaa loo soo tebiyey dadka uu u taliya qaarkood inay inankii xanteen, kuna sheegeen liita aan rag wax la qaybsan karin isagaana aan ku bannaanayn. Hadalkii ayuu liqi kari waayey, waxaa ka dhaadhici weyday ruux ay wuxuun isu galeeni sida uu dhaliilba u yeelan karo. Dabadeedna inankii ayuu fariin u diray isaga oo raggii doonayna kula ballamay maalin heblo geedka shirka inay ku soo beegaan. Wuxuu doonayaa meel raggii xaman jiray ay ku dhan yihiin inuu inanka su'aalo ku weydiiyo, isaga oo aad moodo inuu hubo marba haddii uu isagu abti u yahay inuusan ceebayn doonin. Maantii dambe kolkii uu shirkii isa soo taagay ayuu weelwaal inankii kula booday oo saddex su'aalood mar qura isu daba dhiga. Wuxuu ku yidhi, maandhow xoola maxaad ka timi? Maandhow xarraga maxaad ka timi? Maandhow xaasna maxaad ka timi? Inankiina isaga oo aan keyrkeyrin in badanna ku maqnaan ayuu ku jawaabay, abti xoolo waxaan ka imid geel aan tiro badnayn yarayna, xarragana waxaan ka imid geenyadii xamara ahayd, xaasna xayn ari ah ayaan ka imid. Waxay noqotay gargaystii goobta fadhiday jawaab ay madaxa u wada ruxeen, si gaar ahna garaadkii u farax gelisay. Kolka maxandan baa jirta wiil iyo waayeelba shirka intii fadhiday soo waxyaqaan inuu yahay looma wada qirin. Soo isla goobtiina kama caddaan wiilwaal oo abtigiisa inuu ku bannaan yahayoo dhab ahaanna ay walaashii dhashay. waana qaybtii shanaad waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. dhegaystayaal, mararka qaarkood sheekooyinka ay wiilwaal ka wariyaani waxay u eg yihiin sheeko xariiro in la rumaysta ay adag tahay. si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah degaankii uu jeel ka talin jiray odayadii ku barbaaray oo aannu la kulannay ayaa waxay ku warami jireen inuu jiray xeer uu samaystay oo madaxdii soomaalida kale uu kaga duwanaa. waxay odhan jireen garaadku kolkuu sadcaaro meesha uu kolba ku hoyan doono iyo cidda uu martigi doonaba waa la sii ogaan jiray. saa dambe oo kale reerka uu ku beegan yahay ayaa soodadiisa qalqaalo u geli jiray, sida la leeyahayna waxay martisoorka ugu dari jireen haweenay laga dhintay ama la furay oo carmal ah, taasoo si degdeg ah loogu guurin jiray. galabnimada horeba inta loo meheriyo ayaa habeenkaa loo hoyn jiray, waaberigiina intuu furo ayuu ka jeedlan jiray. waa arrin dhab ahaanshaheeda aan isxaqiijin karta la arag. waxaase jirta sheeko ay soomaalidu aad u taqaan ayna u daliishadaan in dhaqankaas layaabka leh ay wax ka jireen. waxaa la yidhi wiilwaal baa maalin maalmaha ka mida u yeeray dahaba duula haweenaydii siduu ku guursaday aynu barnaamijkii toddobaadkii hore ku soo qaadnay ee uu caqligeeda badan ugu xishay. wuxuu ku yidhi, muddo ayaan maqnaanayaa, waxaan ku tashanahay sadcaal dheer, korkii haddaba aan soo noqdo aan kuugu imaado adiga oo haysta wiil aad dhashay oo aniga ii eg, iyo geenyadayda oo faraska iga u eg iyaduna dhashay oo haysata, haddii kale luquntu kuguma ooli doonto. waa xujo iyo yaab haweenay uu ninkeedii sadcaal ku maqan yahay sidee bay ku uuraysanoo ay wiilan u umuli? way umuli kartaayoo gugaldhaafba waa lagu keenaaye, sidee buu wiilka ay dhashaa uga ekaan karaa ninkeedii muddada ka maqnaa? dhanka kale faraskiisii haddii loo xakameeyey oo inta wejiga shaa loogu guray loo shaqlay isaguna uu ku sadcaalay, sidee bay ku suuroobi kartaa geenyadii heblo ahayd ee uu reerka kaga tegay intay rinto in neef faraskaa u eg laga soo jiido? xujooyinka garaadka sidii loo furi lahaa iyo waxay laga yeeli lahaa in lagu dhaqaaqa ha joogtee in dooda laga celiyaa cidna uma bannaanayn. araddiisana allaha ka dhige ruux naftiisa rajo ka qabaa inuu maya ku yidhaahdo kumuu dhiiran karin. dahaba duula walwal baa ku dhammaaday. sidii ay xujadaa ku furdaamin lahayd ayay habeenna u soo jeeday. waxay talooyin dhowra rogrogto oo kala doorataba ugu dambaystii ayay inta mid ku xasishay istiri, alla ilaahay waad haysaa, oo inta isu bogtay dhoolaha ka qosashay. baryahaas halkii weelwaal lagu malaynayay ayay tooyatay.
reerkii geediga ahaa iyo kii nagaaba way weydiisay. ninkii socotada ahaa ee ay aragteyba way haybisay. waxaa loogu waramay reer hebel buu habeen saddexaad lahu yidhi. markana waxaa loo sheegay nin hebel baa habeenkii xigay degme heblo ugu loogaayey. markalena waxaa lagu yidhi maalin hebla ayaa fagaadihii weynaa ee meel hebla loogu dabaaldegi doonaa. laba cisho kadib reeraha uu ku hoyan doona markay hubsatay ayay waaberigii mariimatay dharkeeda kii ugu bilicda roonaa waddadana cagta saartay iyada oo ku joogta geeyadii uu u tilmaami jiray oo beedaran. celcelowga fiidkii goor ay tahayo aan habeen iyo dharaar loo kala garan ayay si dhuumasho u eg waxay ku soo gashay galabtadii hore reerihii oo weelwaal caraabada ku yimid. waxay gees ula baxday duqii ugu weynaa odayadii sooriya qalqaalinta garaadka ku howlanaa. haddiiba intay isu sheegtay ayay ku tidhi ninyahow heble hebel ayaan ahay, ooridii garaadka ayaan ahay, qof arrin culusi wareerisay baan ahay, dahabaduure oo xujaysan baan ahay. waxaan kaa duraamanayaa qoolka qoorta iiga maran inaad ila furfurtid. ruuxa dumarka ahi waxa ay u sheegi isaga oo ka yaaban ayuu odaygiina yidhi maxaa ku helay qoolka kugu maransa muxuu yahay. markaas bay u sheegtay xujada furitaankeeda laga sugaayo ee iyada iyo ninkeeda dhex martay. afkaraqaad baa duqi ka soo haray. meel uu wax ka bilaabo ayuu aqoon waayey. wuxuu aamusnaadaba markii dambe ayuu ku yidhi maandhay si aan wax kuula farsameeyo iyo irid laga baxo midna anigu garan maayo igamana sugtid. markaas bay tidhi irid aan ka baxo in aad itustid kuguma imaan, kaalmo un baan kaa doonaya, taladaydu way u dhooban tahay. ha dhow fiidkii haweenaydii oo caawa la aqalgeli lahaa halkii aad uga geyn lahaydeen aniga ii geeya si aan ula huydo. waxaan ku mala weynahay inaan qaadi doono oo astaamihii uurka aanada u ahaa ayaan isku ogahay aniga taa hala ii fuliyo. midda kale geenyadu way beedaran tahay oo soo celin maysee iyadana isla caawa faraska garaadka ha loo hayo. hawlaarsan iyo guddoon ayuu odagiina yidhi isaga oo la ashqaraarsan sida ay taladu u habboon tahay haweenna u quurila dahabo oo kale inay ku jiri karto. sooryadii kolkay dhammaatay dabina loo sheekeeyey ayaa waxaa lasoo gaaray qoftii la bari lahayd goortii wiilwaal loo keeni lahaa. kolkaas baa waxaa halaleel usoo booday oo hadalkii boobay. fiidkii dahabaduure odagii ay wax isku ogaayeen wuxuu yidhi bili hadday dumar lahaayeen awo kale yeelkeeda garaadow caawa waad haysaa, kashaadu sidaa ha ku qabowdo. rayrayn buu isna la muusooday habeenkaana dhaxantii gelin hore iyo gabadanadii adoornimaba waxaa gabaad uga noqotay dahabo oo inta loo soo hadoodilay aroos cusub looga soo dhigay. si haddaba wadajoogga habeenkaas aanu garaadku barri ka maarin ugu dafirin oo haddii ilmo ku beermaan aanu ugu marayn fal gogol dhaaf keenay maxay talow yeeshaa? durba xeel bay heshay. judhii horeba markii uu gacantogaaleeyey ayay ka durugtay, way ka sii jeensatay, intay u jir xumaysa bay haasaawihiina ka xiratay. markii uu doocdoociyey oo hadba uu dhinac ka maray oo waa ku sidayso inaan garaadkii ahay ma ogid, uu dhowr jeer ugu celceliyey ayay tidhi fargashiga aad qabto iska soo bixi oo isii, haddii kale dabadeedna isaga oo aan isogeyn ayuu inta degdeg isaga soo saaray ku hubsaday fardhexadeeda faryarada iyo faadumada u dhexaysa. isla markaa iyadu ay garaadka gogasha la jiifto odagii baa sidii lagu ballamay wuxuu meel isugu geeyey faraskii iyo geenyadii ay iyagana xujadu ku aroosnayd. intii aan waagii dhab u baryin iyada oo weli uu cirku isku jiro ayay dahabana gogashii garaadka u soo bannaysay oo intay geenyadii kooraysatay u jarmaaday halkii ay reerkeedii ku ogayd. kabil kabil hadduu maqnaa ayuu galabtii dambe isaga oo faraskiisii weyrax ku jooga soo dhigtay, kagana degay daahyo weynihii dahabo ardaagiisa. sheedda aqalka ayuu malicsaday mase waxaa ku mayracanaya geeyadii iyo darmaan ay dhashay oo aan laga aqoon faraska uu hadda meesha kaga degay. wuu yaabay, waxaase uga yaab badnaa markii ay dahabo aqalka ka soo baxday iyada oo naaska u dhigaysa wiil si wacan u kobcayo aan isaga laga aqoon. markaas buu ismadax maray, indhihii baa haddiiba guduutay, cara iyo ceeb wada socdaa ku kulmay. wuxuu u maleeyey dahaba inay simbideera xatayo intuu maqnaa ay magaciisa meel uga dhacday. isaga oo aan waxba weydiin ayuu seeftiisii afka badnayd galka kala soo baxay oo xaggeeda u soo degdegay. wuxuu maagan yahay iyada iyo wiilkaba inay caawa waraabayaashu ka hamuun beelaan.
markaas buu isku daray isaga oo seeftii qaabsaday iyo su'aal gaaban oo ahayd ilmaha aad sideeto xaggee baad ka keentay intay dhabarka ka soo wareejisay ayay ugu jawaabtay horta waa wiil waana ina garaad xirsi foolkiisa ayay ka garatay inuusan rumaysan dabadeedna si aanay seeftu luqunteeda ugu dhicin ayay haddiiba waxay farteeda ka soo saartay fargashigii ay ka qaadan jirtay hortiisa intay ku tuurtay ayay tidhi garaadow kaatunkaa ma aqoonaysaa isna markii uu eegayba wuu aqooday sidii ay sheekadu u dhacday ayuu dib u xusuustay halkii ayuu ku qaboobay oo habeenkiina intuu wanweyn ku allabariyey wiilkii ugu waqlalay sow sheeko la yaab lama noqon weli qaybtii lixaad waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal dhegaystayaal malahayga sheekooyinka la yaab kale ee wiilwaal loo saariyo kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah tan ay soomaalidu u taqaan dibiga naasa adag waa sheeko ay maahmaahi ka hadhay isla markaana inoo iftiimin karaysa siduu mar walba badbaadada naftiisa isha ugu hayn jiray iyo guud ahaan gacantii birta ahayd ee uu ku maamuli jiray dadkii uu u tegi jiray waxaa la yidhi wiilwaal waxaa la walaal ahayd gabar yar oo ay isku bah ahaayeen xigaalada kale oo idilna uu ka soo dhoweysan jiray mar walba isaga ayay la socon jirtay isaga ayay xoolaha la dhaqaalayn jirtay gaar ahaan intii aanu dhuubka boqortooyo hanan ee garaannimada aan loogu dhawaaqin haddii uu reeraha dhex joogo iyo haddii uu bulshalo-aadda ku maqan yahayba isaga ayay gacanyaro u ahaydoo isaga ayaa agihiisa lagu arki jiray waxay arrini sidaas ahaataba waagii dambe ayay gabadhii kortay tuur bay muddaba lahayde maalintii dambe ayay tidcatayoo ka wiratay waxay noqotay gashaanti guurgal ah oo sugaysa ninkii ay timahaas u furfuri lahayd waxay soo baxday inan qurux dumar lagu wada kuunyey iyo bocor aan indhaha laga qaadi karin xilligii la xudxudan lahaa oo guurkeeda ay barbaarta u tartami lahayd ayay gaadhay sida gabdhaha la ayriga ah ee ay isku filka yihiin ayay waxay u bislaatay ragga gayaankeeda ah maalintii ay ka dhex dooran lahayd kii ay ooridiisa noqon lahayd dabadeedna ay carruurta isu dhali lahaayeen hase ahaatee taasi siday filaysay uma ay dhicin gabdhaha waalkeeda ah halka habeen iyo dharaarba ay barbaartu ag dhooban tahay iyada midkoodna kuma soo hambaaso iyada cidina xudxudo uguma timaado waxaana jiray sabab maangal ah oo iyada iyo dhallinyaradii u soo hawoon lahayd kala fogaysay oo yaa beer iyo wadna leh oo ku dhici karay in wiilwaal walaashii uu ku soo dhiirado yaa isaga oo xudxudo doona inta golihiisa isa soo taaga gabadha soo haweysan karay nin waliba warmaha wiilwaal intuu ka baqay ayuu walaashiisna ka maarmay kana fogaaday wuxuu barbaar waliba door biday inuu xidid kala yeesho oo reero kale uu xila ka doonto ina ragsa ma quustee wiil baa isa soo kilkilay wiil baa soo bareeray wiil baa ku tashaday rag oo idili gabadhaa uu ka maagay inuu isagu isku biimeeyo mararka ay keligee tahay intuu ilbaadsado ayuu dhagaha ugu shubaa sheekooyin ay dhab u rabto oo isaga mooyee aan weligeed cid kale kula soo dhiiran lo'ley bay ahaayeene inta badan lo'da dhexdeeda ayuu kula kulmaa kadib markuu hubsado inaan walaalkeed carriga ka dhoweyn waxay haasaawaanba ugu dambaystii waxay labadoodii ku guulaysteen mid waliba inuu midka kale is-ogolaysiiyo la isna aamino ha yeeshee waxay mugdi iyo dhuumasho ku kulmaanba waxaa la gaaray wixii ay muddaba isu sheegayeen markii ay ka dhabayn lahaayeen waxaa la gaaray markii ay yeelan lahaayeen aqal ay nin iyo ooridii ka yihiinoo ay qoysku noqdaan waxaase ka murugtay riyadaas macaanka badan tabtii ay ku rumayn lahaayeen mar waxay ku tashadeen barbaarku inuu wiilwaal toos ugu tago oo af muggii uu gabadha ku weydiisto mar labaadna waxay isla heleen wiilwaal inay u daldaayaan oo degaankoodaba ka cararaan dabadeedna ay dhul shisheeye isku guursadaan sidii ay midba mar u falanqaynayeen ayay ugu dambaystii waxay istuseen in labadaa talaba ay maankooda ka saaraan ayna iska iloobaan waxaa u caddaatay inaan midiina suuradgal u noqon karayn maxaa yeelay waa mare waxaa hubaal ah inanka guurdoonka ah inaan naftu in badan ku sii jirayn hadduu geesinimo iska dayo oo inta wiilwaal hor fadhiisto uu walaashii ka doono wuxuu u qaadan lahaa inanku inuu isaga isla soo simaayo markaasna kurka ayuu hor dhigi lahaa dhinaca kale wiilka iyo gabadhuba waxay garan waayeen
geyigan uu ninku baalqabka ka yahay dhul aan ahayn oo intay isku guursadaan ay kaga nabadgeli karaan kuna dhaqmi karaan si alla si ay wax yeelaan ayaa laga madoobay. Ilaa haddana sheekadoodu waa qarsoodi oo labadooda unbay ku eg tahay, cid kale oo la ogi ma jirto. Cid kale oo ay arrimahooda kala tashadaanna lama arko, maxaa yeelay waxay ka baqayeen haddii la ogaado inuu walwaal maqlo, dabadeedna uu qorshahooda dhexda ka kala jabiyo haddii uusan dilinba. ugu dambaystii waxaa tala keentay gabadhii oo jacayl dararay uu ka saydcaleeyey dhowr cisho oo isku xigta ayay barbaarkii waxay ka dhaadhicinaysay walaalkeed wiilwaal oo ifka saaran inaan guurkoodu sina meelmar u noqon karin. Markaas buu ku yidhi, ma waxaad u jeeddaa inaynu iska sugno inta uu ka dhimanayo? Markaabay ku jawaabtay, maya maya, dhimashadiisa ma sugi karayno. Inankiibaa inta su'aal kale ku celiya ku yidhi, maxaynu haddaba yeellaa? Dabadeedna iyada oo aan la gaban ayay ku tidhi, waa in la dilaa oo weliba aad adigu gacantaada ku dishaa. mar keliya ayuu gabadhii ku dhaygay oo isaga oo aan isogeyn waxa uu la soo booday, dil ah wiilwaal dil baa, yaa beer iyo wadnara oo ku dhaca, yaa sadagnaan ka heli kara? Markaas bay tidhi, hoy nin baa alla kaa dhigaye, walaalkay goorta uu degan yahay haddii aan kuu sheego soo ma diri karaysid? Wuxuu ku jawaabay, oo heedhe miyaa lagu maray? Yaaba arkay wiilwaal oo degan, miyaad imalgaysaa? Waxay tidhi, aniga ayaa arkay oo aqaan goorta uu degan yahay, adigu nin ma tahay? Kolkaas buu isaga oo aan ku qanacsanayn talada ay soo jeedinayso waxa uu weydiiyey, oo waa goorma goorta uu degan yahay? Waxay ku jawaabtay, waa fiidkii xilliga ay lo'dayadu golaha u soo hoyato ee si uu u liso uu weelka u qaato. Badanaa isaga oo hubkiisa dagaalka gacanta bidix ku wada haysta ayuu lo'dana midda midiga ku lisaa. Waxay ku soo gabagabaysay, arrintu sabar walba sidaas ma aha, waxaa lo'dayada ku jira sactood ah, xoog badan, dadil ah, si loo maaraana ay dhib tahay. Sacaas oo lagu magacaabo naase adag wuxuu ku irmaan yahay oo lagu maaraa dibi uu dhalay oo isna itaal biiran ah, sida hooyadiisna aan wax qaban karaa jirin. Haddaba marka uu sacaa lisaayo oo keliya ayuu hubka oo dhan meel iska dhigaa, waana marka keliya ee uu degan yahay adiguna aad dili karaysid. sidee haddaba taladaas iyada ah uu inankii kaga jawaabay, maxaase xigi doona? bal wax dhowr dhegaystayaal oo ka mid ah waayihii garaad wiilwaal iyo gunaanadka sheekadii dibiga naase adag ee toddobaadkii hore wakhtiga aawadiis aan idinku qaargooyey. dhegaystayaal, si haddaba ay sheekadu isugu keen xiranto, toddobaadkii hore inteedii aad maqasheen aan idiin soo koobo, ka hor inteeda hadhay ee maanta inta aanan idinku jalbeebin, wiilwaal waxay walaala ahaayeen gabar hoosta uga yarayd oo dadka oo idin ugu jeclaa. mar walba isaga ayay la socon jirtay, isaga ayay xoolaha la hayn jirtay, halka uu isagu markaa ku sugan yahayna waa lagu arki jiray. waagii dambe intay kortay waatay noqotay gashaanti u bisil, guur iyo guri u gaara, ha yeeshee intii muddo ayaa la waayay dhallinyaradii dagaanka ku ka mid ah oo u soo xidxodo doonta inay guumaysowdo ayay ku dhowaatay. ma qurux la'ayn, mana qiima yarayna nin waliba walaalkeed buu uga baqay. nin waliba inay garaafata intuu ka yaabay ayuu is yidhi, wiilwaal oo aad ka fog tahay ha la xididin, godkiisana ha ugu gelin. ragsan ma ekayn, weligiisna ma sinayne. wiil mindhaagaysinimo meel dhigtay waatuu isa soo kilkiray oo inta gabadhii u tegay xulxudo lowga lowga ugu saaray. erayo ay u beerraqday waa kii isu daba dhigay. cid sidaas maxaan ula hadasha ayuu ugu horreeyey, waatay durbadiiba ogolaatay, dabadeedna iyaga oo aan labalabayn waatay guurka ku heshiiyeen. hase ahaatee, marka inta riyadii ku qabowday ay runtii ku soo indhacadaysay, waatay ogaadeen wiilwaal inaanu guurkooda si fudud ku ogolaan doonin. maalintii dambe si alla si uu waxyeela isaga oo garan la, waatay gabadhii tala keentay.
talabaano sida ugu soo dhacday oo la aman kaagay waatay ka dhaadhicisay walaalkeed inuu dilo hadii habista guursigeedu uu dhabka yahay markaana waatu xusuusiyay arrin deegaanka oo idin laga wada ogaa oo ku saabsan feejignaantii xadhaafka ahayd ee wiilwaal iyo sidaan cidina ugu soo joogin hubkiisa dagaalka oo gacantiisa ka maqan waatu gabadhii ku yidhi ooyaa gabadhay wiilwaal u bareeri kara ma waxaa jirta goor la dili karo oo uu degan yahay markaasna waatay u sheegtay sir iyada mooyee aan walaalkeed cid kale ka ogeyn waatay ku tidhi aan kuu sheego jeerka uu degan yahaye si wacan ii dhegayso waxaa lo'dayada ku jira sactood ah xoog badan dadil ah si loo maaraana ay dhib badan tahay saca oo lagu magacaabo naase adag wuxuu ku irmaan yahay laguna maaraa dibi uu dhalayo isna itaal miirana sida hooyadiina aan wax qaban karaay jirin haddaba marka uu sacaa lisaayo oo qura ayuu hubka oo dhan meel iska dhigaa waana marka keliya ee uu degan yahay adiguna haddii aad nin tahay aad dili karaysid inankiiba afkara qaad ka soo haray dhiisanaanta gabadha ayuu la ashqaraaray isaga oo cabsiyey buuxisay si iyada aad u raba ayuu su'aal ku celiyey oo wuxuu ku yidhi oo heedhe sidee baan ku garanayaa marka uu naase adag lisaayo waxay ugu jawaabtay fiidkii markay noqoto oo loodayadu ay reerka u soo hoyato ayaad soo fadhiisan meel u dhexaysa golaha lo'da iyo aqallada adiga oo hubkaagu kuu dhan yahay dabadeedna marka uu walaalkay lisidda saca u tafaxayto ayaan aniguna waxaan kuugu baaqi doonaa cod dheeroo aan kugu ogeysiinayo goortu inay tahay goortii habboonayd ee wiilwaal oo degan aad makali lahayd kadibna aynu sidaa qoysku noqon lahayn qorshaha halista ah inuu yeelo ayay si isdaba jooga ugu guwaabisay habeeniya dharaarba goortii ay is arkaanba way ugu celisay waxay u qurxisay dilka walaalkeed ilaa ay kolkii dambe yeelsiisay habeenkii lagu ballamay ayaa soo galayo dhulka eebbe mugdigiisii ku daboolay inankii oo u eg wax nafta ka samirsan asigii wabadii gabadhu ay maantirtay ayaa golihii wiilwaal u soo xadxaytay wuxuu ku xiran yahay wixii hub uu heli karaayey waran gaashaan hooto seef iyo toorey saddex gees ah geed xagar ah oo aan ka fogeyn edegta weynaha ayuu ku soo gabalay wuxuu doonayaa waxa golaha ka dhici doona oo dhan inuu si wacan u maqlo in aan sharqan yarina dhaafin ayuu rabaa si aanu u sheegin baaqa uu u dhogtaagaayo ee xagga gabadha uu ka sugaayo wuuse walwalayaa tallaabada ba'an ee uu kordhu ku dhaqaaqi doono ayuu dhab uga walaacsan yahay wuxuu og yahay inay tahay tallaabo isaga ka hor aan cidina ku riyoon kuna dhiirin waxaa ku soo dhacday maahmaah uu odayada ka maqli jiray oo ahayd awr awr wado iyo nimay naagi waddaa midna kaama weecdo maantase murtidaas dhug iyo dhagatoona uma laha waxaa xusuustiisa ku soo dhacday tii kale ee ahayd hadduu malag dhawaaqaayo miidaama dhagama leh iyaduna caawa hakin mayso suu meel uu ka noqdo ma joogee dhabanka ayuu dhulka ku hayaa durba waxa uu dareemayaa dhaqdhaqaaq hor leh oo xagga reerka ka soo gaaraaya xidigtii waxala xirta ayaa sii wislahoo cirka ka sii hoobanaysa wisinkii ishkinka la maali lahaa ayaa la joogaa waxaa u muuqda dab oogan oo lo'da iyo caruurta qaarkeed ay kulaalayaan ololka dabka ah ayaa kolkol wuxuu tusayaa dumar gacnaha ku wataa agabkii lo'da lagu maali lahaa sida dabarro haruubo culan kuwo la deebiyey iyo caanaha habeenka a lalliso dhiilihii lagu dhigi lahaa weylihii iyo sacihii dhalay ee ay ku irmaanaayeen ayaa bilaabay inay isocoyaan markii la gaaray fiid walba xilligii laysu soo dan jiray lo'da inteedii badnayd hadda waa la maalay wuxuu inanku u toogahayaa naftiisa goortii uu beemayn lahaa oo soo dhowaatay baaqii gabadha oo ilmilicsi kasta dhegihiisa ku soo dhici kara ayuu sugayaa wuxuu goostay xagarkii uu ku gabanaayay inuu ka yara baxo oo xagga reerka inta uga durko uu xerada lo'da foodda ku qabto sidaas markii uu yaalayna waxaa u suura gashay inuu maqlo hadal kasta oo dhex maraaya wiilwaal oo kolba sac lisaayo iyo walaashii oo weylaha hadba mid u soo daynaysa cabbaar wuxuu halkiisaa ku nabnaadaba waxaa la soo gaaray markii la lisi lahaa sacii dhibta badnaa ee lo'da loogu dambaysiin jiray sacii naase ada ku magacownaa inankii ayaa wuxuu maqlay wiilwaal oo gabadhii ku leh heblaay dibiga naase adag soo daah
markaas bay si ay ugu baaqdo waxay cod dheer ku tiri dibiganaasa adag baa. Hadalka dambe ee walaashii ka soo yeeray ayaa wiilwaal dareen geliyey, maxaa yeelay ma ahayn hadal uu uga bartay. Isla markiibana dabarkii iyo agabkii kale ee uu saca ku lisi lahaa ayuu geesi isaga tuuray. Halhaleel ayuu dhulka uga haabhaabtay qalabkiisii dagaalka, wuxuuna ku hubsaday labadiisa gacmood. Dabadeedna isaga oo aan garanayn halka looga iman doono ayaa waxaa afkiisa ka soo baxday su-aal waayadii dambe maahmaah noqotay oo ahayd naa maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey. hortiisa iyo hadeelihiisa ayuu indhaha aad ula raacay, mise waxaa ku soo garan inankii oo bidixda iyo bidigtaba labadiisii waran ku siita seefi ay u jeeda qaaran tahay ablay af badanina ay u galaysan tahay. haddiiba wiilwaal wuu fakaray, wuxuu hubsaday ninka soo maqayqanay inuu isaga maagan yahay. markaasuu degdeg u banneeyey halkii uu taagnaa oo dhanka bidixa u booday. inankii oo xawligii orodkiisa yarayn waayey ayaa gadaal u dhaafay, isagiina intuu sidii libaax dhaawacan uga daba booday ayuu hoota dhagaleeya ku halgaaday oo garabka bidix kaga joojiyey. inankii oo nabarkii la alaladaaya hootadiina ay ku taagan tahay ayaa dib u soo jeestay. wuxuu maagay inuu is-axmo oo ninka dilay uu waran tuuriyo ah caloosha kala helo, ha yeeshee waxay noqotay toog baaqatay. wuxuu iska waayey xooggii uu waranka ku sheelaarin lahaa ee uu wiilwaal ku gaarsiin lahaa. dabadeedna kii oo xaraaruga oo naf xuni ay ku soo celad leedahay ayuu inta dul tegay ruux togay, seeftiisii oo hilaacaysa ayuu kurka kaga jaray. halkaas buu ku ahaaday. su-aasha kolkan meeshan la iska weydiin karaa waxay tahay, wiilkii aragnaye gabadhii iyadu maxay taraw ku dambaysay? walaalkeed wiilwaalse maxay habeenkaa ka mudatay oo yaa yaqaanta? halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal, waa washington. haatanna ku soo dhawaada sidaan mar horeba idiin ballan qaadnay barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha, axmed faarax cali idaajaa waa kan. waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da, waana qaybtii siddeedaad, waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. dhegaystayaal, tan iyo markuu garaadsaday waxaa wiilwaal ka go'nayd inay caddaato rag oo idil inuu isagu ugu awood roon yahay, welibana ugu garasho badan yahay. sidaas awgeed wuxuu filan jiray cirka iyo dhulka meel dhexdooda ah in laga wada eego. xilliyadii hore ee ina garaad faarax loo yaqiin iyo markii inta la caleema saaray uu garaad xirsi noqday kadib, muddadii uu noolaa oo dhan sheekooyinkii dhulka soomaalida la isaga warin jiray waxay u badnaayeen isaga iyo wacdarihiisa, isaga iyo xutooyinkiisa, isaga iyo feejignaantiisa. wuxuu ahaa nin si aada u rumaysan hubka wax la isaga rabo oo qurihi inuu yahay waxa awoodda lagu xagsan karo ee dadweynaha uu u taliyo uu ruuxa madaxda ahi tiisa ku yeelsiin karo. wuxuu ahaa badbaadada noloshiisa nin aan cidna ku hadlayn oo dadka wixii gacal u ah iyo wixii aan u ahaynba iskusi isaga ilaaliya. qalabkiisa dagaalka ayuu dhab u aaminsanaa, naftiisa iyo boqortooyadiisa labadabana isaga ayuu gaashaan uga dhigtay. arrintaana waxaa loo heli karaa tusaalayaal fara badan. madaxdigase waxaa ugu darayd wiilwaal iyo wadaaddo dhacdadii la baxday, taasoo aynu ka garan karayno meeshii fogayd ee qalabka dagaalku uu kaga yeelay. waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayuu aqalladiisa wuxuu ku marti sooray wadaaddo dhowr iyo toban ah oo ka tirsanaa dadkii uu u talin jiray iyo qaar degmada dool ku yimid labadaba. aqoonta diinta oo ay ka sinaayeen ka sokow waxaa ku jiray qaar xaaji hebel loogu yeero, oo taa awgeedna si weyn ay bulshadu ugu maamuusi jirtay. si wanaagsan iyo sidii nin garaada lagu yaqiin ayuu u sooray. labalaba intuu u fariisiyey ayuu ka dhargiyey hilbihii wanka oo qaarba si gooni ah loogu wanaajiyey. araggiisa oo qura bariis ay gaajadu ku ba'do oo geed adadii laga buuxiyeyna wuu hor dhigay. dhay, suusac iyo karuur caanihii geelana wuu ka durduuray, oo martida cad iyo caano oo keliya laguma sooree minqax iyo jalbeebna waa loogu iidaamaayey. intuu weji furan la dhex fadhiistay ayuu u deexday ilaa ay cunnadii ku degtay oo intay hurda qabatay ay wada lulmoodeen.
ha yeeshee inay duceeyaan oo keliyihii markay u hadhay markay u faarumaysteen inay reerka ka ambabaxaan ku walibana uu qoyskiisii u carraabo ayay wiilwaal wax ku soo kordheen waxbaa ku soo dhacay hadal kale oo dhan intuu si kadiisa u joojiyey ayuu wadaaddadii dabin ku dhaygaga wuxuu arkay samaley warmala inay wada yihiinoo aan lagu arag mid keliya oo haysta waran ama seef ama ableytoona markaas buu intuu ka yaabay kula soo booday su-aal aanay filanayn weligoodna aan edka lahaybin wuxuu ku yidhi oo wadaaddow wax la isweydiiyaa ma xumee horta qalabkiinnii dagaalku meeh haddiise la idin soo maago yaa dadka idinka celinaya midkood baa kolkaa af carbeed ugu jawaabay oo ku yidhi naxnu mutawakiluun cala allah oo uu ula jeeday annagu eebbe ayaannu tala saarannaayo cidna kama baqno dabadeedna iyagii oo aan weli halkoodii ka kicin ayuu wiilwaal aqalkii dibadda uga baxay in yar hadduu ka maqnaa oo uu ku soo noqdayna waxay ka maqleen waxay la wareereen wuxuu ku yidhi awyaalow intii aan idinka maqnaa waxaan sabada la taagnaa xidigasheeg waxyaqaan ah aniguna aan ku kalsoonahay wuxuu ii sheegay in naftaydu ay halis ku jirto oo dhibaato aan ka soo waaqsi lahayn ay igu dhacayso haddii aanan dilin wadaaddadiinna halkan fadhiya midkood kolka si aanan dhammaantiin idiin warjeefin waxaa ila habboon inaad iska soo saartaan wadaadkii aan gowrici lahaa arrintuna ogaada oo waa deg deg haddiiba wadaad ka mid ah ayay soo muquuniyeen intay farta ugu fiiqeen kii oo argagaxsan buu sidii ari iideed intuu dhegta u soo qabsaday dibadda ula soo baxay oo waxma yeeline aqalladiisa midkood dhex fadhiisiyey isla markiibana toorraydiisii intuu galka kala soo baxay ayuu sabeen meelaha taagneyd ku gowracay isaga oo toorraydii gacanta ku haysta dhiigguna uu ka tifiq leeyahay ayuu wadaaddadii ula galay markaas buu ku yidhi awyaalow xidigasheegii wuxuu haddana igu yidhi waa inaad wadaad labaadna gowracdaa haddii kale badbaadi maysid kolka waxaan idinka rabaa hadalkii oo aan weli afkiisa ka soo dhammaan ayay sidii loo gadooday dhagac yidhaahdeen naftaa macaane iliddii uu ku hortaagnaa ayay isku buurteen iyaga oo kutubtiina gooshii kaga tegay kabihiisii mid iladayna aan lagu arag argagax baa dhammeeyey ku waliba hortiisa ayuu u cararay isaga oo aan garanayn halkay caguhu ku simi doonaan waxay sii cararaanba markuu istusay inay xuurto la dhaqaaqi la-yihiin oo qoraxdiina ay baalka sii dhiganayso ayuu wiilwaal wuxuu ka daba diray dhallinyaro fardooley ah oo reerka ku soo celisa kuwaas ayaa midba meel ka soo helay iyaga oo ka dhaadhiciyey garaadku inaanu wadaadkii hore dilin iyagana dili doonine uu arrinta xuto uga dan lahaa xuto uu ku muujinayay in qalabka dagaalku uu ragga lama huraan u yahay hadduu wadaad yahay iyo hadduu waran la yahay labadaba iyaga oo cagamurux la ildaran asii dhagadhan ayaa aqalkii garaadka lasoo hordhoobay dabadeed markay daal tirteen oo ay dadadii ka ba'dayna wuxuu ka wada simay deeq fara badanoo wuxuu ku markaday ay ku iloobeen wadaad haddaba culimmadii maalintaa ku jiray oo ay muuqato in tusaalihii garaadku uu ku duxay ayaa waayadii dambe waxaa la arki jiray mar walba isaga oo gacanta midiga waran deelaysan ku wata isla markaasna kitaabka qur-aanka ahi uu garabka uga laalaado maalin dambe ayaa ina dhallinyari wuxuu ku yidhi awgayow labadaani ismaba lehee maxaad u wada sidataa maad mid iska dhigtid wadaadkiina wuxuu ku jawaabay weer uu inankii la yaabay asuu wiilwaal madaxa u ruuxi lahaa waa weedhii ahayd maandhow kitaabkana eebbaan u sitaa warankana aadane sheekooyinkii iyo waayihii garaad wiilwaal dhegaystayaal xilligii wiilwaal talinayay iyo kadibba soomaalida hiddaheeda laguma aqoon madaxda cusubi inay ka leexdaan raggii hore ee ay guddoonka ka dhexleeni tabihii ay wax ku maamuli jireen si fudud uma ay soo rogi jirin xeerar hor leh oo iyaga uun la fil ah ha yeeshee guddoonka banka jigjiga iyo geyiga ku xeeran kolkii wiilwaal loogu dhawaaqay ayuu la soo baxay xaajo ugub ah oo uu hiddahaa kaga bayray
sida qaramada casriga ah yeelaan si u eg ayuu u abuuray xeerar isaga la da'ah, kuwaasoo uu fulintooda ka dhigay wax dusha ka saaran cid kasta oo taliskiisa hoos timaada, jabintoodana ciqaab weyn oo dilku ugu badnaa ay dadku ku mudan jireen. Wuxuu guddoomiyey oo xeerka koowaadi ahaa, marba geyigu hadduu geyi colaadeed yahay, nin kastaaba ha sheegtee in faras oo idil goob qura la isugu keeno laguna dhaqaaleeyo, oo faras keliyihii ma dagaalame. Wuxuu iyana qasab ka dhigay dhallinyaradii timo cagaarta ahayd ee fardaha ku gulfi lahayd oo qalabkoodu u dhan yahayna inay isla goobtaas diyaar ku noqdaan. Labada arrimoodba wuxuu uga jeeday feejignaan iyo haddii reeraha lasoo weeraro in colka degdeg la isaga caabiyo oo marna aan tolka degnaan laga helin. Xeerka labaad ee uu soo rogay wuxuu ahaa karin la awr oo idil in isna meel lagu wada hayo oo baadi iyo banjoognimo laga dhowro. Taana wuxuu uga dan lahaa haddiiba ay lama huraan noqoto col aan la iska celin karin in laga qaxo, in gaadiid la'aan awgeed aan reeraha qaarkood meesha lagaga tegin, ha dhowna aan la darfa goosan. Markaad haddaba u fiirsato fardaha, ciidanka iyo awrtaba siduu ugu taliyey, ayay ku caddaanaysaa in garaadku ahaa tabaha dagaal aqoonta nin wax weyne uga bilownaayeen. Dhinaca diyaarka dhigidda joogtada ee ciidamadana aan wax u ogeyn ammaan duulayaashii la xilliga ahaa ee bari iyo galbeedba dunida ka caanbaxay. Xeerka saddexaad ee garaad wiilwaal uu soo rogay dhaqaalaha ayuu ku saabsanaa. Wuxuu guddoomiyey qoysaska tolka inaan qaarna dhereg iyo calool buuxda ku seexan, qaar kalena hamuun iyo harimo la'aan la weydoobin. Hiddaha soomaalidu wuxuu ahaa reerka saboolka ahi inuu midka hodanka ah neef ama laba ka maashado inta ay irmaan yihiin shafeecsado, goortii ay guraan amaba ay rimaanna uu reerkii awalba iska lahaa dib ugu soo celiyo. Waxay ahayd arrin dhaqanka miyiga aad ugu fog, asi aan fulinteedu sandullo ahayne ay samafal ahayd. Waxay badanaa ku xirayd reerkaa hodanka ah ninka ugu weyni siduu deeqsi iyo waxgarad u ahaa, iyo kolba inta ay isu jiraan reerka nacfiyaridu hayso ee wax ka maashanaya. Wiilwaal isagu dhaqankaas samafal kama dhigine qasab buu ka yeelay. Reer geel badan xerada ugu jiro ayuu goor subaxa ku soo waabariistay, hal ama laba intuu ka soo eriyey buu reer aan tuluudna lagu ogeyn gacanta ka geliyey. Nin awr badan leh ayuu laba ama saddex ka soo eriyey oo ku wax uu ku guuro aan haysan aqalkiisa ku hor arrumay. Waxay la ahayd kadin geela nin haysta oo dhiiraha carruurtiisa ay caanuhu ku baryaan, iyo nin aan halina u foofayni intay tol wada noqdaan inay col ku soo duulay si wada jir ah ay ugu jirab dhigaan. Taasina waxay ixusuusisaa laba meelisoo ku jiray allah u naxariistay aadan guray maxamed cabdille ti xogatus ahaydoo nin ay hilba ahaayeen uu beri u mariyey, waa meelisyadii halqabsiga noqday ee ahaa nin ardaaga jiifa iyo nimaan soo afurinaynin inay hiil u soo wada ordaan sawan garaf maaha. Qabaailka Soomaalida iyo kuwa gaaluhu waxay muddo dheer ahaayeen xoolo raacata darisa. Wixii ka horreeyey qarnigii labaatanaadna waxay labada qoomiyadoodi si joogto ah ugu halgami jireen lahaanshaha ceelasha iyo dhulka ay biyihiisu dhow yihiin ee waraabka xoolaha iyo dadkaba aan looga maarmi jirin. Dhinaca Soomaalida waxaa dirirtaa ugu badnaa wiilwaal iyo tolkii uu garaadka u ahaa, gaalahana waxaa boqor u ahaa dagaalyahan macangeg ah oo gaalguray ay soomaalidu u taqeen. Haddaba dabayaaqadii qarnigii 18-aad ayay dagaallo ba'anay deegaanka jigjiga labadaa qolo ku dhex mareen. Inkastoo gaaluhu ay xoogaa bartilaha ka itaal roonaayeen, haddana si ay ku dhacdayba waxay markii dambe gaareen is-afgarad ku saabsan biyo qaybsiga ceelkii banka jigjiga loogu soo aroori jiray. Waxay ku heshiiyeen maalinta gelinkeeda hore inay gaaluhu ka cabbaan, gelinka dambena uu bartiluhu xoolaha ka waraabsado, reer gurigana uga dhaansado. Hase ahaatee, muddo gaaban kadib ayaa waxaa soo ifbaxday heshiiskaas inuu bartiluhu ku hulgan yahay, gaaluhuna ay ku guulaysan yihiin. Sababtuse maxay talow ahayd?
waxaa la yidhi dhulka ay tigtiga ku taalli waa dhul jilicsan, sidaas darteedna ceesha laga qotaayo si fudud bay u duntaa. Gaaluhu waa berigii ayay yimaadaan, ceeshii oo xalay si wacan u maaxatay. Markaas bay xoolaha ka waraabsadaan sidii kale oo ay doonaanna uga muraadsadaan. Gelin dambe ayaa la soo gaaraa kolkaasoo sidii lagu heshiiyey ahaa xilligii uu bartiruhu lahaa. Hase ahaatee, iyaga iyo xoolahooduba waxay dawda soo gaaraan ceelashii oo cagtii geela iyo isdhafadhaafkii dawlisyadu ay jilciyeen. Dabadeedna dhowr hormo oo keliya markii ay ka waraabsadaan ayay wada dumaan, iyada oo intoodii badnayd xoolihii ay soo aroorsadeen ay ka ooman yihiin, haamihii dhaamankana aan lagu dhibcin. Waxay isku dayaan inay mar kale qodaanoo ay ciidda dibadda uga soo saaraan, waxse ugama naasa cadaadaan, maxaa yeelay iyaga oo weli ciid bixintii ku hawlan xoolihiina ay ooman yihiin ayay maalin walba qoraxdu ka dhacdaa. Arrintaasi wiilwaal way u cuntami weyday, haddii uu ka cawdayna gaalgurey wuu uga garaabi waayey. Markaas buu go'aansaday heshiiskii biyoqaybsiga ceelka jigjiga ku saabsanaa inuu buriyo. Dabadeedna mahmaahdii ahayd ragciil cadaab buu ka doortay. Intay isdareensiiyeen ayay isaga iyo raggiisiiba waxay tala kaga iba beeshay isla weynida gaalgurey inay dagaalka xigaan. Ha yeeshee tira iyo hubba laga badane sidee bay wax yeelaan, oo dagaal waa lama huraane yay hiil u doontaanoo yay cudud iyo ciidan ugu ilkan karaan. Kolba waxay tala gorfeeyaanba ugu dambaystii waxay ka badin waayeen inay u qayla dhaansadaan soomaalidii xilligaa ugu ooda dhoweyd ee xagga bariga ka xigtay, kuwaasoo loo diray ilga ka kooban odayo culculus oo uu garaadku soocay aadna uu ugu kalsoonaa. Maxaa xigidda? Waana qayb tobnaad oo ka mid ah waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen, uu halgankii lahaanshaha ceelka jigjiga wuxuu bilowday biyo qaybsigiisa markay isku afdhaafeen soomaalidii uu wiilwaal hormuudka u ahaa iyo gaalaha oo iyagana gaalgurey uu hoggaaminayay. Garaad wiilwaal oo aqoonsanaa in tira iyo hubba laga badan yahay, waa tuu dabadeed u qayla dhaansaday soomaalidii xilligaa ugu ooda dhoweyd ee xagga bariga ka xigtay. Waa tuu u diray erga ka kooban odayo magac lahaa oo isagu uu soocay aadna uu ugu kalsoonaa, oo waa dhaqankii hore ee soomaalidu tabtu ahaaye si gobeed baa ergada loo martigeliyey. Toddobaad markii ay reeraha dhex joogeenna waxaa loo sheegay war ay aad u jeclaysteen, waxaa loogu bashaareeyey farrintii garaadka in la yeelay codashadiisiina laga ogolaaday. Si aan leexleexad lahayn baa loogu ballan qaaday in loo soo gurman doono oo rag farda iyo qalab dagaalba loo soo diri doono si ay iyagu ceelka ugu adkaadaan. Ergadii oo sidaa u guulaysan ayaa u darbatay sadcaalkii ay ugu noqon lahaayeen galbeed iyo dhulkoodii. Ha yeeshee intii aanay ambabixin ayaa oday ku jiray cidihii ay martida u ahaayeen waxa uu weydiiyey. Su'aal ay ka garaabeen, jawaab wacanna ay ka bixiyeen. Wuxuu ku yidhi, ragow, degmadayada iyo tiinu waa kala durugsan yihiin. Ninka laba lugoodka ahi toddobaad ka badan malaha waa isaga socdaa. Marka waxaan garan la ahay sida annagu aan ku ogaanayno in ciidankiinnu uu noo soo dhow yahay iyo kolba inta uu noo soo jiro. Waa gartii su'aashuyo, dhulku waa kala fog yahay, waagaasna lama aqoon qalabka uu aadanuhu gadaalkii bartay ee aannu maanta haysanno. Qalabka iyada oo kumayaal mayl la isu jiro la iska maqlo, fariimahana la isugu tabiyo. Odayadii ay su'aashu ku socotay ee martida loo ahaa ayaa isku noqday, abbaar kadibna ergadii ayay u yimaadeen iyaga oo jawaab u wada. Waxay ku yidhaahdeen, hadda iska ambabaxa, reerihiinna markaad gaadhaan warmihiinna xayr ama subag mariya, dabadeedna dul saara xero walba bowdkeeda. Marka aad ku aragtaan habaas yar oo fuulay, waxaad ogaataan laba maalin socod in ciidanka iyagu uu idiin soo jiro. Mugga xigana haddii aad aragtaan habaaskii oo warmaha wada qariyey, waxaad ogaataan in hal maalin socod
وعيدانka iyagu idin soo jiro waxay baaq ka dhigteen siigada ka dhalan doonta qoobabka fardahooda iyo dhulka ay gaari karayso ee ay masaafadana uga qiyaas qaadan jireen sidaas baa maalinta lagu kala tagay dhinaca kale intii ay ergadu bari ku maqnayd wiilwaalna wuxuu ku hawlanaa siduu dadkiisa ugu darbi lahaa dagaalka soo aadan ee lama huraanka noqday wuxuu bilaabay ragga xooggale oo idil inuu gaar u sooco oo cidaha dhexdooda ka saaro si ay ugu tababartaan halganka ay gaalaha la geli doonaan ee isha baalkeeda u soo jirsaday ciidankii ayuu si fiican ugu habeeyey goobta ba'an ee soo dhowaatay wuxuu u qaybiyey shan qaybood mid walbana wuxuu u qayday dhinaca ay dirirta ka geli doonto midigta bidixda bartamaha hore iyo gadaal dagaalyahan walba wuxuu u sheegay qaybta uu ka tirsan yahay qayb walbana wuxuu u qeexay goorta ay dagaalka geli doonto iyo ragga ay ku geli doonto tiradooda waa habkii waayadii hore marka la duulinayo ciidamada loo qaybin jiray ciidanka sidaa loo habeeyo waxay carabtu ku magacaabi jirtay khamiis sidaad ku arki karaysid meel isku jira gabaygii nebi ammaanka ahaa ee uu tirin jiray allah u naxariistee imaam maxamed bin saciid albuusiiri waa gabayga burdaha loo yaqaan ee nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ha ahaatee rasuulka ciidamadiisa kolkuu tilmaamayay uu ku lahaa yajuru baxra khamiisin fowqa saabixatin yarmi bimowjin min alabtaali multatimi garaadweylwaal waxaa ka go'nayd dirirta soo aadan inuu isagu ku guulaysto sidaa darteed wuxuu ku kacay tallaabo aan looga horraynin oo ninkii furayoobi lahaa oo idil uu ku quusiyey colka meel ka gadaalaysa geed ku yaal ayuu labadiblo wuxuu ugu xiray axmed wiilwaaloo ahaa curadkiisii oo carruurtiisa oo dhan ugu jeclaa markaas buu dagaalyahanadii qaybaha ciidankiisa inta kulmiyey waxa uu ku yidhi nin walbow ogow gacantayda midig ayaan ku gowrici doonaa ninkii dib u jeesta oo goobta ka carar inta is yidhaahda geedka axmed ku xiran yahay gadaalka mara waxay ahayd digniin kulul dhaar culusna uu ku adkeeyey gaalguray qudhiisu ma fadhiyin ismana dhigan weligiiba wuxuu ahaa nin aad u dhiifoon wuxuu og yahay abaabulka dagaalka ee dhinaca soomaalida ka oogan bartamaha banka jigjiga ayuu ka dhigtay saldhig iyo goob uu ku ciidan urursado dhowr cisho gudahoodna wuxuu soo dhoobay guutooyin ku hubaysan dhammaan wixii qarab dagaal ahaa ee dagaanka geeska afrika xilliyadaa laga yaqiin maalin walba dhanka uu bartiruhu joogo ayuu ciidamadiisa u soo durkiyaa ilaa ay isu soo jirsadeen meel ay iska arki karaan waxay ka ahayd daandaansi waase lagu gartay wiilwaal oo ahaa nin looga haray ammaanduulka iyo maamulka dagaaladu ma degdegsana ma uu rabo in lagu hambooriyo dagaal aanu hubin inuu ku guulaysan doono weli ciidankii uu bariga ka sugaayay ma soo gaarin ha yeeshee wuu soo dhow yahayoo siigadii fardahooda ayaa warmihii wada qarisay siduu baaq u ahaa hal maalin socod oo keliya ayuu u soo jiraa maalintii dambe ayaa waxaa la soo gaaray gaasaskii reer bariga subaxdii uu galabteeda filayay barqadheer markay noqotay ayuu milicsaday gaalguray iyo raggii uu goobta soo dhoobay oo ka muuqda meel uu si wacan uga arki karo isaga oo faraskiisii ku jooga ayuu hortaagan yahay ciidankiisii oo ay suuragal tahay inuu mar walba soo duuliyo garaadkuna wuxuu rabaa inuu ku baajiyo haddiiba tashi caynkaasi uu ku jiro dabadeedna isaga oo keligiisa ayuu u xawaariyey boqorka gaaluhu kobtii uu colkiisa ku hortaagnaa wuxuu ku joogaa weyrax oo ahaa baxdowgii lagu yaqiin ee fardihii xilligaa la haystay ugu orodka dheeraa tashiga uu ku socdaana wuxuu yahay si uu yeeraba inuu dib u dhigo dagaalka kafoolkafoolka ah ee labada ciidan ay foodda isku dari doonaan wuxuu diidayaa iska hor imaadka weyni inuu dhaco iyada oo aan weli la gaarin dharaarta gelinkeeda dambe oo ah marka uu filaayo in gurmadka bari uu soo gaari doono thank you
muxuu kalka yeelay saw gaalguray inuu sii maaweeliya ma aha muxuuse ku maaweeliyey sidee buu u asadiheeyey goobtii muddada dheer la isu diyaarinayeyse sidee buu ugu adkaaday sidee bay tigtigi ugu gacan gashay maxayse ahayd tixdii gabay ee garaadku uu taariikhda goobta ku waariyey dhegaystayaal markii isugu keen dambaysay sheekadu waatay inoo maraysay colkii wiilwaal iyo kii gaalguray oo banka jigjiga isku hor fadhiya labada mid walba taladiisa ayaa u dhooban labada mid waliba wuxuu rabaa ceelka jigjiga iyo carsinta looga soo arooraba inuu isagu u haro boqorka gaaluhu waa diyaaroo waxba dhulka kama yaallaan waa nin mar alla markuu doono colkiisa dagaalgelin kara hase ahaatee garaadku isagu halkaa ma joogo waa laga ciidan badnaaye watuu soomaalidii bariga intii ergada u dirsaday loogu ballan qaaday in rag iyo fardaba loo soo diri doono welise wax ma soo gaarin sidaa darteed waxaa ka go'an dirirta weyne inaysan dhicin iyada oo aan la gaarin garabnimada iyo goorta uu filaayo gurmadkii bari inuu u iman doono kolka isagu lama gudboona inuu helo tab uu dib ugu dhigi karo dagaalka kafoolkafoolka ah ee labada ciidan intay birta iska aslaan uu midba kan kale dhiiggiisa uu ku faraxlan doono wuxuu wax maamiyo oo maskaxda tuujiyaba wiilwaal tabtii wuu helay markaas buu isaga oo aan cidnaba la tashan faraskiisii weynax ku jooga raggiisiina aan mid qurana ka wadan wuxuu u xawaareeyey colkii gaaluhu kabtii uu ku urursanaa meel la isaga tirnaagoon karo kolkuu u soo jirsaday ayuu inta faraskii hojiyey boqor gaalguray wuxuu ku yidhi waxaa tahay boqor dagaalyahana oo la wada yaqaan aniguna waxaan ahay garaad isaguna dagaalyahana oo magaciisu dheeraaday kolka waxaa ila quman iyada oo aan ninba ninka kale dilayn inaynu labadeenna col tusno sida uu midkeen waliba ugu fogaaday tabaha dirirta iyo farda ku dagaalanka ka hor inta aanay labada ciidan fooda isdarin gaalguray oo aan rabin in fulaynimo lagu maleeyo ayaa taladii wiilwaal halhaleel u ogolaaday isaga oo raaciyey waan yeedhay hase ahaatee ma adigaa dhoolatuska bilaabaya mase aniga wiilwaal oo ay hubaal tahay in tashi cusubi ku soo kordhay ayaa ku jawaabay balan ku aragnee adigu ku horee markaasbaa iyada oo aan erag kale la isdhaafsan waxay labadii ciidan dareemeen guray oo sida aad libaax baabushii u kiciyey isla markiiba wuxuu ciribta ku dhuftay faraskii uu ku soo dagaal tegey suu inta booday buu cirka galay markaasoo ay daawatadu mooday kob dhulka iyo hawada u dhexaysa in cabbaar lagu hakiyey haddana bankii ayuu ku sii daayey marna dhirta iyo booholaha ayuu ka dul bootiyaa marna si kadis ah ayuu u hojiyaa mar kale neefkii oo aad u xawaaraynaya ayuu inta dhabarkiisa ka soo meero bogga isaga dhejiyaa in yar kadibna intuu labada lugood ciidda la helo dushiisii ku noqdaa kiiyo aan orodkiisii inaba wax ka dhimin mar kale warmihiisa midkood ayuu kor u ganaa markaas buu intaanu dhulka kaga dhicin meel dhexe ka qabsadaa mar kale geedaha midkood ayuu waranka ku halgaadaa qaybta birta ah oo idil intuu jiridda kaga xabaaro ayuu haddana xoog kagala soo baxaa isaga oo weli ku jooga faraskii oo sidii u xawaaraynaya labadii dhinacba intii maantaa wada daawanaysay ayuu ashqaraar iyo afkalaqaad ku riday sidii haddaba lagu ballamay tirtirfadkii lala yaabay ee gaalguray waxaa lagu xejiyey kuwa wiilwaal soo bandhigay oo noqday mid ka darano lala amankaagay daawatadii iyo labadii colba wuxuu u muujiyey tabaha fardaha dushooda iyo hubkaba loogu dagaalamo tabahaasoo ahaa qaar ay bulshada horay u tiqiinayo kuwo cusuboo maantaa ka horow aan cidina arag intii uu dhoolatuska ku jiray oo dhan wuxuu wiilwaal kolba jeedaalinayey halkii uu colkiisu tuuraa ujeeddadiisu waxay ahayd dhoolatuskiisa inuu ku sii wado oo banka ballaaran uu kolba dhinac u cararo tan iyo inta guutooyinkii uu sugaayey ay ciidankiisa ku soo biirayaan taasina sidii uu rabay ayay u dhacday markii la wada arkay fardihii reer bariga siigadoodii oo mar keliya cirkii iyo dhulkii kala qarisay sow xoog hor lihi kolkaana
kuma soo kordhin dabadeed ciidankii gaaluhu halkuu tuuraa intuu isha ku xaday ayuu weerax cagta u rogay xawli la yaab leh ayuu ku gaaray goobtii uu ammaanduulahoodu dhoolatuskiisa ka daawanayay markaas baa waxaa la isweydiiyey muxuu ka doonayaa meesha uu ciidanka cadowgu dhooban yahay muxuu talow maagan yahay cidina lama oga wuxuuse rabaa inuu ballankii ka baxo oo dagaalweynaha ka horba uu boqorka gaalaha dhegta dhiigga u daro gaalguray ta shayacaankaasi maba soo rogin xawaaraha wiilwaalna wuxuu u haystaa inuu qayb ka yahay tirtirfadkii ay isku ogaayeen dabadeedna isaga oo sidaa isaga baraadla ayuu ku war helay hooto duud dheerta qaybteeda hoose kaga dhegan iyo isla markiiba waran isna hardaad ku hareelay oo xudunta bartankeeda kaga taagan kaas baa inta xidmihii calooshiisa harakeeyey cadcad u rogay oo haddana dhabarkiisii ka kuday sawkalkaana cid walbaba uma caddaan mar aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku beeri doono hase ahaatee intii aanu faraskii ka duulin ayuu gaalguray istiilayo labadiisii waran midkood gacanta bidix la helay wiilwaal oo meel aan ka fogeyn ka muuqda ayuu ku tuuray isna gaashaankii uu bidixda ku haystay intuu isaga dhigay ayuu hareed isaga dalfiyey sidaana kaga badbaaday dhalaartaasna waxaa sidaa ku ahaaday ka sabaan ka sabaan dagaalyahankii ay gaaluhu hasha ku maalayeen garaadkuna markuu hubsaday boqorkii gaalaha inay naftii daysay ayuu marada u taagay ciidankiisii iyo kuwii soo xoojiyey ee gurmadka ugu yimid markaasba iyagiina lug iyo farasba sidii gamowna fallaara laga ganay u soo gulfeen oo haddiiba bankii qof iyo siiga ka dhigeen wakhti iskama ay lumine si deg dega ayay busta ugu boobeen guutooyin idilo maantaa ka hor geesinimo lagu kuuyi jiray asiir jahoraddii dhigay kadib halyaygoodii markuu wiilwaal ku hamuun tirtay muddo haddii dirirtaa laga joogo ayuu wiilwaal faanayo gabyaana wuu ahaaye wuxuu tiriyey tix uu isku ammaanay goobtaana uu ku taariikheeyey waa gabayga ugu caansan maansada tirada yar ee garaadka naga soo gaadhay wuxuu yidhi xalay gelin dhexaadkii miyaan gogasha soo laabay gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeeray hanqargeeda laaya ah miyaa laabka iga guuxay ogaadeen gar duur iyo hadduu webi ka soo gaasay meeshiiyo gar loo gubay hadduu garowgu eedaamay guntadayey haddaan khaylidii labada naas geeyey asaan weerax nadigii gashay u-gucu ma aad yeeshay gaalladii ka goor iyo ka goor fiibi nagu goysay guray maalintaan dilay colkeed inuu go-aan sheegtay golyaay maalintaan idi dalkii inay gashaan sheegtay meeshaan ka geylamay dadkii inuu go-aan sheegtay garbidaan ku tiirsaday rag inuu gara maraan sheegtay geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaan sheegtay gacan iyo in geed laga hadliyo gobonnimaan sheegtay waxay ahayd guusha fudud ee aanu filanayn dharaartii uu wiilwaal goobtaa kala laabtay waa dharaartii uu isagu gashaday baalkii dheeraa ee guyaasha badan gaalguray uu madaxa ku sidan jiray waa dharaartii maalintii xigtay qoraxdii oo aan weli dhicin ay loodii bartidhaceelkii soo wada gashay iyadoo uu u hor cabbay sacii golye la odhan jiray ee caaradka ahaa garaadkuna uu lo'diisa ugu jeclaa waxay ahayd jigjiga iyo agagaarkeeda dharaartii uu geesigaasi soomaalida u soo gacan geliyey halkaasoo si ay ku joogaanba ay weli ku dhaqan yihiin waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da waana qaybtii 12aad waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal dhegaystayaal sida laga garan karo sheekooyinka naga soo gaaray ee qaarkood aan barnaamijyadan idinku maqashiiyey wuxuu wiilwaal ahaa geesi dagaalyahana haddana keligii taliyuu ahaa wuxuu ahaa daafaca iyo daryeelka danaha bulshadiisa nin hurdada iyo harsigaba u seega haddana wuxuu ahaa isla bulshadaas nin gacan bira ku maamula
marar badanna cayaayir ku laaya nin aad looga cabsado ayuu ahaa sidaasoo ay ahaydna waxaa dadkii uu u talin jiray ka soo dhex baxay rag isku taagay rag uu sina uga ilheli waayey gadaalkiina iyagu hah iyo huhba kaga yeersiiyey waxaa raggaas ka mid ahaa marahaygana ugu yaabadnaa nin la odhan jiray cigaal iley oo af iyo adinba garaadka in badan ugu babac dhigay sidiisa ayuu gabyo ahaa oo sidiisa ayuu dagaalyahan ahaa oo sidiisa ayuu dadka uga digtoonaa goor walbana isaga ilaalin jiray waxay labadu ahaayeen xigaalo dhow ismasaynna buuxin jirin wuxuu cigaal weligiiba ka hawoon jiray sida dadka kale inuu garaadka uga baqo nin la loolama waxbana aan u ogeyn ayuu ahaa sidaas awgeedna in badan ayuu garaadku isku dayay inuu dabinna u maleego marnaba se waa ugu soo dhici waayey ma yarayn inta jeer oo uu u soo diray dhallinyaro goor habeena gaadmo ku soo disha hase ahaatee waxay ku soo noqon jireen iyagii oo u cigaal qaarna laayey qaar kalena uu dhaawacayoo wax jaban iyo wax jiisa uu ka dhigay waagii dambe wiilwaal oo garan la si alla si uu cigaal uga ilhelo ayaa goor ay habeen barkii tahay waxay sheeka dhex martay dumarkii u dhexay middood jeer dambe oo ay kala seexan lahaayeen ayuu ugu faanay geyiga ballaarka badan ee ay ku dhaqan yihiin inuu isagu rag oo idil ugu xirri badan yahay ugu xeel dheer yahay ugu geesisan yahayoo nin u soo badheeri karaaba aanu ku noolayn markaas bay waa dahabe waxay ku tidhi garaadow arrintu ma aha siday adiga kula tahay dunida rag kalaa kula jooga waxay ahayd jawaab uu aad uga argagaxay maxaa yeele ma ahayn mid uu marnaba filayay yaab iyo cabsi isku dhafan ayaa alla u keenay waa kushadayoo waa kululaaday meel uu jirayba shakibaasi degdeg ah maankiisa ugu soo ururay markaas buu weynaalistii uu ku fadhiyey inta kor uga booday qoftii dumar ahayd haw ku soo yidhi oo sidii libaax toog lala helay dusha kaga dhaca isaga oo si laxaw leh kolba dhan ugu seeraarinaya ayuu ku yidhi sheegnaa ninka aad og tahay ee cid kula ogi aanay geyiga joogin anigana ii babac dhigi kara ogowna halhaleel haddii aad iigu sheegi weydo kurkaagu kuma ooli doono oogadaada inteeda kale dabadeedna iyadii oo isku dayaysa farihiisa xoogga badan inay luqunteeda ka fujiso ayay tidhi garaadow ninka aan sheegayaa waa midka igu soo dhiiriday oo isaga oo og inaan adiga kuu dhaxo habeenada aad iga maqan tahay igu soo dheelmada waa ninka waaga ii bariya isaga oo iga raba inaan dharka isaga furo markaas buu sidii hore si ka daran u carooday umalkii ku soo kordhay ayuu qarsan kari waayey sida baarqab gorongoray oo qooqii gugu uu la tegey ayuu qowrallada abuurka keenay wixii ay dhegihiisu maqleen ayuu rumaysan kari waayey kolkaas buu inta haweenaydii sii daayey hadalkiina u qaboojiyey wuxuu ku yidhi sharac alleh ninka sidaa igula kacay magaciisa ii sheegoo degdeg igu sheeg waxay tidhi anigu haatan cidnaba magac dhabi maayo ha yeeshee waan kuu tilmaami oo si aad ku garato ayaan kugu sheegi wuxuu yidhi waa tahay bal ii tilmaami waxay tidhi waa ninka marka saa dambe geedka shirka la isugu yimaado ku lulmoon doona tilmaanta dahabo wiilwaal ma ay solin mana gara dulucdii ay ka lahayd markaas buu weydiistay inay arrinta u balbalaariso taasoo ay kaga jawaabtay habeen dambe marka aad heerkaaga kala jirto ayuu ninkaasu ii imaan doonaa aniguna intaan sheeke ku asqaysiiyo ayaan dhab u daahin doonaa gelin hore iyo gelin dambaba intaan haasaawiyo ayaan soo jeed ku gaarsiinayaa barqadii iyo xilliga uu raggu geedka shirka ku soo ururi doono ileen xalay oo dhan buu soo jeedee ninkaasi geedka la fadhiyo ayuu ku lulmoon doonaa kolba madaxa ayaa laabta uga dhici doona adiguna sidaas baad ku garan doontaa habeenkaas gelinkiisii dambe garaad wiilwaal ma uu ladinoo il iyo baal isma uu saarin
dhinaca wuxuu ka seexan kari waayey ninka sidaa u dhiiran oo carada uu ka tariya kula dhaqan isaguna aanu weli garan karin. dhinaca kalena wuxuu ka fakarayay garashada dheer ee afadiisa iyo xujada ay hor dhigtay ee laga rabo saa dambe markay noqoto inuu furfuro. isaga oo labada arrimood siifkii la qabanla ayuu waagi u baryey. kolkaas buu odayadii reeraha wuxuu ugu dhawaaqay shir berri lagu kulmi doono oo aan cidina ka maqnaan karin. isla maalintaas gelinkeedii dambe ayay dahabana waxay fariin u dirtay ciyaal iley si uu cawadaas ugu yimaado iyaduna ay u hasaawiso. waa sidii uu rabay. cigaal oo aada u faraxsan ayaa fiidkii horeba isa soo dhigay. meeshii ay ku ballamisay intuu sii fadhiistay ayuu ku sugay, iyaduna markii uu reerku xoolihii maalay ayay ugu timid. waxay ku bilowday sheekooyin hor leh iyo haasaawo ka macaan kii uu awal hore uga bartay. rag oo idin inay isaga ugu jeceshahay ayay laabta ugu riday. waxay ugu bashaaraysay si ay yeeshaba inay aakhirka isaga xilihiisa ku dambayn doonto. sina intuu hadalkeedii u beeraqay ayuu wada rumaystay. bogga iyo beerkaba wuu ka qaboobay. erey walba oo ay ku tiriba dhagaha ayuu u raariciyey. markaas buu maanka iyo maskaxdaba ku hubsaday. riyadaa quruxda badan ayuu fiidkii hore ilaa aroortii ku jiray. markii ay qoraxdii bari ka soo iftiintayna waxay ku ambabixisay ereyo macaan badan isaga oo weli la joogeeda sii raba. iyada oo ilka cadcad iyo cirid madow badan ugu qoslaysa ayay sagootisay. wax yar kadibna geedkii shirka ayuu isa sii taagay, isaga oo dhanna ka faraxsan dhanna ka daalanoo halaaqoonaya. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo. waa inoo toddobaadka dambe iyo waxa geedka shirka ka dhici doona ee wiilwaal iyo ciyaal iley ku dhex mari doona hadduu eebba idmo. waa qaybtii 13aad, waayihii iyo sheekooyinkii garaad wiilwaal. dhegaystayaal, goor habeen bara waa tu wiilwaal afadiisii dahabo ugu faanay, rag oo idil inuu isagu ugu xiri badan yahay uguna geesisan yahay. taana intay ku diiday waatay ku tiri, garaadow, dunida rag baa kula jooga. iyada oo maanka ku haysa ciyaal iley oo ka mid ahaa raggii tirada yaraa ee ninkeeda isku taagi jiray. weedha dahabo intuu aad uga umlay waatuu ka tawday ujeeddadeeda inay u faahfaahiso. dabadeedna iyada oo aan cidna magac dhabin waatay ku tiri, waxaan u jeedaa ninka og inaan adiga kuu dhaxo ee haddana isoo haweystay. markaana waatuu weydiistay inay u sheegto siduu ninkaa isaga ah ku garan karo. waatay dabeed ku tiri, waa ninka habeen dambe igu soo dheelman doona. sidaan u haasaawinaayo ilaa hiirta waa beri, waa ninka aan soo jeedin doono. saa dambe geedka shirka markii la isugu tago waa ninka ku lulmoon doona. ninku waa ninkaasi adigu, garaadow, ragga kale sidaa kaga aqoonso. siday caadadu ahayd, geedka markii lagu soo dhammaaday ayuu wiilwaal hadalkii u hormaray. wuxuu wax ka yidhi arrimo ku saabsan daaqa iyo deegaanka tolka iyo dadyowgii ay dariska ahaayeen wixii qaan ahaa oo kaga maqnaa amaba iyaga lagu sheeganayay. waa nin wax u dan lehe, hadalka wuu dheeraynayaa si uu shirka u daaliyo. intii uu dabeebanayay oo dhanna raggii goobta fadhiyey ayuu mid mid isha ula raacayaa, bal inuu arko kii ay dahaba u tilmaantay. barqaha raac markay ahayd ayuu indhaha ku joojiyey ciyaal iley oo gamaanyoonaya. qoorta ayuu laalaadinayaa, garkuna galowda korkeeda ayuu ku qotamaa. marba hoos ayay luquntu uga dhacaysaa, haddana intuu isgarto ayuu soo ceshanayaa. indhaha ayuu kolba isku qabanayaa, haddana intuu marmarto ayuu kala furaya. wiilwaal oo tilmaantii afadiisa wax ka arkay ayay markaa wax u iftiimeen. cara ayuu ismadax maray. markaasbuu si degdega ciyaal isu dultaagay. warankii uu midigta ku haystay intuu dushiisa ku gelgelay ayuu ku tuuray su'aal aan xujo ka marnayn, isla markaasna sarbeeban. wuxuu ku yidhi, ciyaalow, halku xamay? isna intuu ujeeddadii gartay ayuu kaga jawaabay, ima xamaane, waa hamiyey garaad xusow. markaasbuu wiilwaalna ku yidhi, ciyaalow, maxaad ku hamiday? naase dameeraad, ma horaadaa mase waa dambeeddo? ciyaal oo inuu lulmooday dafiraaya ayaa dulucdii hamigiisa sidaa ku sheegay.
dhammaan intii geedka joogtay ayaa la aman kaagtay dabuubihii labadan dhex maray iyo sidii fududeed ee uu cigaal isku xujo furay. Waxaa la garan waayey naasad dameeraad horaado ama dambeedo mid lagu tilmaamo. Markaas ayuu garaadkii qudhii sunaanta iska aamusay, halkiisii ka sii watay wararkii uu shirka u jeedinayay, isaga oo weli raggii goobta fadhiyey isha ku wada haya. Wuxuu jeedaalinayaa cigaal mooye bal nin kale oo geedka ku lulmooda, dabadeedna uu ruuxa weysiiyo. taasise ma dhicinoo ninna dabinkii uu dhigtay uguma soo dhicin, maxaa yeelay wuxuu is adkeeyaba. Cigaal baa mar kale si muuqata luquntii u laalaadiyey. Markaas ayuu wiilwaalna hadalkii inta hakiyey warankii kula boodayo inta dushiisa ku gelgelay ku yidhi, halku xamay cigaalow. Cigaalna sidiisii intuu ku jawaabay ayuu yidhi, ima xamana waa hamiyey garaadow, war bal sheeg shirkana maqashii wixii aad ku hamiday. Haddii kale intii aanu garaadku weedhiiba dhammaystirin, ayuu ciyaalna ka horgeeyey su'aal uu ku sheegay inay tahay wixii uu ku hamiyaayey, taasoo ahayd addimma gorayo ma jeenyaa mase waa lugo. Dabadeedna garaadkii kolay ku tahay raggii oo idil ayaa sidii markii hore yaab la kala jeestay. Waxay la ashqaraareen siduu mar labaad cigaal isku xujo furay iyo weliba dhumucda su'aashii uu iyaga soo dhex dhigay. Runtii su'aal meesha ku jirta ayay ahayd, ha yeeshee ma ahayn tu weligeed maankooda ku soo dhacday. Waxay ahayd intii cabaara su'aal ay baadil goobka jawaabteeda ku raageen, nin walibana wuxuu isku dayey kii garabkiisa fadhiyey inuu ka towdo, bal addimma gorayo waxa lagu sheegi karo. Waa garabgaab ay xoolihiina soo hoyaad yihiin. Godkii galbeed ee ay ku qarsoomi jirtay ayay qorraxdii ku sii durkaysaa. Lo'dii oo insaarixihiina waxay tiigsanaysaa golayaashii la fadhiisan jiray iyo halkii ay weylaheeda ku ogeyd. Ha yeeshee garaad wiilwaay weli waa taagan yahayoo isaga oo hubkiisii u dhan yahay ayuu dabeebanayaa. Guurtiidii tolka iyo raggii u dagaalami jiray ayuu la hadlayaa, isaga oo warka dheeraynaya oo si ka badbadis ah u faahfaahinaya. ninkii oday ahaa isaga daal warkiise, kii dhallinyaro ahaa ayaa daal u dhimanayo oo jeclaan lahaa maruun inuu garaadku shirka soo gabagabeeyo. iyagu waa moog yihiin, isaguse wuxuu weli jeedaalinayaa ciyaal mooye bal cid kale oo meesha ku lulmoota, dabadeedna uu ruuxa weysiiyo. waxaa la bilaabay in si hoose la isu weydiiyo war hadal la is yidhaahdaa maba harine, muxuu garaadku meesha inoogu hayaa? sidaanse ma ahaan jirine maxaa maanta ku soo kordhay? waxay ahaayeen su'aalo ay dhexdooda iska weydiin karayeen, isagaase aan cidina kula dhici karin. wuxuu iska dabeebtaba mar saddexaad ayuu indhaha ku joojiyey cigaal oo inta madaxii kor u hayn waayey kolba laabta ka soo ceshanaya, iyada oo dhammaan raggii kalena ay qun u fadhiyaan oo daal foolkooda ka muuqda ha joogtee aan mid lulmoonayaa ku jirin. markaas buu dhab u cadhooday, umal daraaddii ayuu dhulkii cagaha ku hayn kari waayey. ilkaha ayuu isku lisayaa, wuxuu u hamuuman yahay dhiigga ninka gurigiisa iyo afadiisa ku soo dhiiraday. waxbaa kuu bidhaamay intuu isidhi, ayuu mar kale bowdo ku dul joogsaday cigaal iyo halkii uu shirka ka fadhiyey. isaga oo kaalkii dushiisa ku gelgelaya ayuu kaga naxsaday erayadii uu hadda ka hor labada jeer weydiin jiray ee ahaa, halku xamay ciyaalow. cigaalna tabtii uu jawaabi jiray intuu u jawaabay ayuu yidhi, ima xamana waa hamiyey garaad xirsow. wiilwaal oo ay la tahay moogaan inuu cigaal dabankii ugu soo dhacay ayaa dabeed ku guulguulay, war bal sheeg shirkana maqashii waxa aad ku hamiday, haddii kale garabta hooyadaa way kaa gablamay. markaas buu cigaalna isaga oo degan wuxuu ku jawaabay, garaadow waxaan ku hamiyey naase hablood ma jiirbaa mase waa cadiin? raggii shirka fadhiyey ayaa haddana cabaar ku hogmay su'aashii uu soo hordhigay. nin waliba wixii ay la ahayd ayuu goobtii ka yidhi, hayeeshee ugu dambaystii way isku raaci kari waayeen naasaha haweenku, baruur iyo jiir midka lagu sheegi karo. markuu heli kari waayey marmarsiyo uu cigaar inay ku xuteeyo ayuu wiilwaal shirkii soo gebagabeeyey. dabadeedna nin waliba reerkiisii ayuu u dhaalmaday, iyada oo lagu wada howlan yahay helista jawaabaha su'aalihii cigaal soo jeediyey. fii dambe mar ay tahay oo xoolihii ay xeryaha ku xasileen ayay wiilwaal iyo afadiisii isku keliyeysteen. wuxuu uga warramay shirkii iyo sidii ay wax uga dhaceen. wuxuu ku yidhi, raggii shirka joogay nin keliya ayaa saddex jeer iila ekaaday wax lulmoonaayo oo hurda hayso. ha yeeshee kolkii aan weydiiyey sababta uu saddexda jeerba la lulmooday ayuu ku andacooday wixii uu la fowraray inaanay lulmo ahayne uu ku hamiyaayey arrimo wareeriyey oo uu jawaab u waayey.
سدح الجهر بروح صوبا دقي سؤال الله يا بايو توابته وشكي او ادري وقران واي سجينا روغو قرابي سيدا درتيد انو وانا وان اسكدايه كلكي انو وايي مرمرسيي ان كو خجيهو كلكا شرع عليه هاي قارين نيكا مغعيسا يشك ذهب ايام مركا كو تيري اسكا سيخا غرادو شركه دنبه رغو اسوغو ايمان دونو ايا وحان نيكا كوغو ييري استان اادن مرنبا كو غران واي دونن دغيستيال برنامج كي دغان كان يهدو مانتا هلكا اينو توغا واينو تدباد كسو ادنيو وايي ايو شيكوين كي ويلوال قيبتي اوغو دنبهيساي هدو ايبا ادمو wa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA da waana qaybtii 14aad waayihii iyo sheekooyinkii garad weelwaal dagaystayaal intiina barnaamijyada aan ku taxanay sidaad horeba u ogaateen ayaa ilay wuxuu ahaa nin dhiran oo weelwaal far dheeraatay ku noqday wax kale iska daayay gurigiisa ayuu u daba maray sidaa darteed buu garaadku in badan ku dadaalay inu ehelo marmarsiye uu ku dilo marna wasa taasi uma suura gelin waxana u dambeysay xeeshii ay afadiisu maamisay waa halku xamay sheekadii la baxday ee geedka shirka dhacday ayaalna uu ku dagmi waayay wiilwaal oo ay ka go'an tahay inuu dilo ninka dahaba soo damaaciyay ayaa iyadii ka durraantay inay magaciisa u sheegto markaas bay ku tiri cidna magac dhabi maaye tilmaan baan ku siin habeen dambe intaan u yeero markuu ii yimaado ayaa ninka go'iisa sare tafta ka goynaya adiguna markaad geedka isugu tibaadaan waxaad isu fiirisaa go'iisa iyo go'yaasha ragga kale ninka isoo haweystay waa midka uu go'iisu taf go'naan doono hawraarsan ayuu yidhi habeenkaana sidaas bay ku kala seexdeen maantii lagu ballamay ayaa la isugu yimi geedkii lagu sida jiray siduu tashigu ahaana xalay gelinkii hore oo dhan wuxuu cigaal la joogay dahabo oo uu qalbigu u ruxanayay caweysin dambe ayuu ka dheelmaday isaga oo faraxsan asi aan ogeyn go'a uu huwan yahay inuu taf go'an yahayo mandiil ay nabasta soo gashatay ay dahabo kaf kaga siisay hadiya jeer cigaalida geedka shirka uu ku soo hormari jiray maalintaasna iyada oo rag yari fadhiyo ayuu soo gaaray go'iisii intuu doonyooday ayuu nin ay shax wadaag ahaayeen jalo la dhigtay cabbaar kadibna intay shaxdii iska joojiyeen ayay ku biireen raggii kale oo marna kaftamaaya marna iswareysanaya waxay kaftanka iyo iswareysigaba ku sugi jireen garaadka oo ay u badnayd goor uu raggu jecatiday inuu geedka yimaado cigaal oo dhagaha u raadicinaya gabyaatix uu dhowaan tirshay ragga ku maaweelinaya ayaa gundihiisa eegay suu wuxuu arkay go'dii uu doonyeysnaa qaybtiisa hoose oo cad idili uu ka maqan yahay markaas buu inta yaabay hoos isu weydiiyey tolow go'o waaba cusbaaye yaa tafta gooyey dareen baa galay weli wuxuu xusuusan yahay shirkii hore siduu ugu sigtay wuxuu u qaatay kanina inuu yahay shirqoo la rabo in dilkiisa loogu marmarsoodo sabu inuu haddaba si deg deg ah maanka uga shaqaysiiyaa lama gudboonaan markaas buu sidii isaga oo la faqaaya raggii geedka fadhiyey midba mar soo dhinaca fadhiistay go'ii uu nin waliba huwanaa ayuu taftiisa cod ka gooyey si go'yaasha la qabo oo idili ay isku mid u noqdaan kiisa keliyihiina aanu u taf go'naan goortaas goor aan ka fogeyn ayuu wiilwaalna madashii soo gaaray halkii geedka ugu hooska badnayd ayuu salka dhigay markiibana wuxuu bilaabay hadal hadoo faho uu ku qarinayo dantii dhabta ahayd ee uu shirkaba u wacay wax yar kadibna intuu hadalkiisa kadisa u hakiyey ayuu seeftiisii galka kala soo baxay tii oo gacantiisa midi ka walaac leh ayuu la dultegay cigaal kuna yidhi muxuu cigaalow go'aagu la taf go'an yahay kiina isaga oo aan jawaabin ayuu fiiriyey qaybta hoose ee go'iisa wuxuu iska dhigayaa wuxuu garaadku sheegayo nin aan markaas ka hor warba u haynin haddana raggii shirka fadhiyey intuu isha wada mariyey ayuu wiilwaal kor u eegayo ugu jawaabay garaadow waa runtaayo go'ayga cad waa ka maqan yahay maxaase aniga igu goonni ah haddiiba inta badan ragga meesha fadhiya ay go'yaashoodu wada taf go'an yihiin mar qura ayuu nin waliba go'iisii hoos u eegay mase cad dhan baa ka maqan yaabbaa lala kala jeestay garaadkiina amankaag buu la madax wareeray maalintaasna cigaal xujo waa loo waayey xiribtiisii weynayd ayaa badbaadisay ha yeeshee wiilwaal weli ma samrin
goor aan la filayn ayuu wiilwaashiskii soo gebagabeeyey isagoo guddoomiyey ciyaal mooyee ragga kale inuu geedka ku kala dareero. sababta sidaa deg dega uu shirka uu soo gebagabeeyey waa la garan waayey, waxaase ka darayd oo nin sheega la waayey sababta uu ciyaal keliya ula haray. inkastoo aan cidina la ogeyn, haddana waxaa ka go'nayd inta aan qoraxdu dhicin inuu ciyaal ka faraxasho, sidaasna uu ku eedsiiyo dhiiridii uu afadiisa ku haweystay. waxaa geedkii isugu soo haray wiilwaal, ciyaal iyo labadoodii sange oo meel u muuqata ugu shakaalaa, dabadeedna wiilwaal oo maagan inuu ku asadihiyo sabab ka duwantii uu ula haray ayaa ciyaal ku yidhi in dhaweed si gaar ah uma aynu kulmin. sidaa darteed baan waxaan gartay ilaa qorax dhaca in aynu iska sheekaysanno innaga oo manjamarayn iyo taxta xaash banka jigjiga ugu dhex saqaafayna. weedhaas iyada ah ciyaal umuu riyaaqin, wuu dareensaday, wuxuu soo goostay inaanu taladiisa diidin isla markaana uu aad isaga ilaaliyo. hala yeelo garaad, ayuu ugu jawaabay isaga oo weliba u ilka caddaynaya. waa kuwaa haddaba iyagii oo bartamaha banka dhex saqaafaya, labadoodii baxdowna ku jooga, mid waliba qalabkiisii dagaalka ayuu ku raran yahay. danta garaadku waa ciyaal inuu gaadmo ku aao inuu haad ka helo oo markuu isdhigto uu labada waran isu dhaafiyo. waa kuwaa isgarab wada, labadoodii farasoo si qabow ula kadlaynaya, wiilwaal baa sheekaynaya oo hadba iska keenaya qosol aan bushimaha dhaafsiisnayn. ciyaalna isaga oo ka digtoon ayuu ka warguraya, ilqooreedda ayuu ka eegayaa, wuxuu og yahay ilmilicsana allaha ka dhigay hadduu ishalmaamo inuu halhaleel kurka kaga jari karo. gacanqaad kasta oo xaggiisa laga fili karo ayuu si dhiifoon ugu tooghayaa. haddii ay cabaar sidaa ku wada socdeen, wax ilbaad ahna uu ciyaal ka waayey ayuu wiilwaal ku tashaday inuu xeesha beddelo. faraskii uu ku joogay ayuu ka degay, markaas buu ciyaalna kiisii ka degay. dabadeedna iyaga oo labadii neefta xaabanaya, qoraxdiina ay sii galbanayso, ayaa waxaa wiilwaal u muuqday haad gorgor iyo dafo miirana oo meel dhulka iyo daruuraha dhexdooda ah ee haabaysa kolbana dhinac u dilaamaysa. mar keliya ayaa waxaa ku soo dhacday inuu haaddaas ciyaal ku jeediyo, markuu kor u eegana uu luqunta ka rido. korkaas buu inta socodkii faraska iyo kiisiiba hakiyey, wuxuu ku yidhi ciyaalow, bal maleeyo, maxay haaddaasi ku dhacaysaa? ciyaalna ilen waa nin dhab u digtoone, markiiba wuxuu gartay dulucda su-aashii wiilwaal, isaga oo aan kor iyo hoos midna eegayn, indhihiisuna ay gacmaha garaadka dul joogaan, ayuu ugu jawaabay, marba labadeenna kii eega ayay ku dhacaysaa. wiilwaal baa kolkaa candhuuf dib u liqay. waxay ahayd maantii uu naftiisa u qirtay xirib iyo xeel, af iyo adin, sir iyo saaq, sina inuu ciyaal iley kaga saari calayn waayey. markaas buu go'aansaday inuu la nabdo, dabadeedna wixii hub ahaa ee uu sitay intuu dhulka ku daadiyey ayuu gacan salaameed u soo taagay, isaga oo ku leh, inaa adeerow, garabta laga bilaabo colaadaadu uguma jirtee, tayaduna ha kaa baxdo. marka hore ooryahayga iyo guryahayga ii daah, mugga xigana garaadka aan ahay sida dadka kale igu maamuusoo shirka bartina ha igula akeekamin, hana isku kay taagin. ciyaal bay kolkaa neef kululay ka soo kuday. inkastoo dhiiladii uu qabay ay laabtiisa weli wax kaga harsan yihiin, haddana hadalkii uu maqlay wuu u bogay. markaas buu ugu jawaabay, waa tahay garaad, taladaada ayay ku dhan tahay loona noqon maayo, waa hawraarsan iyo guddoon, garabtaasna iyada oo ninna aanu midka kale ka irdhaysnayn ayay reerahoodii u kala carraabeen. waa dambe oo uu gaboobay ayuu garaadku sheekeeyey. wuxuu ku dheeraaday hoog iyo ba wixii uu rag ku falay, wuxuu ku xijiyey wixii isagana ay rag kale ku markadeen iyo tabihii ay uga saarid caleeyeen. si gaara wuxuu u xusay arrintii isaga iyo ciyaal iley dhex martay ee ay waagii dambe ka heshiiyeen. kolkaas buu sheekadii wuxuu ku soo idleeyey, rag hooyadiisna waan u hayayo, walaalow wax uu ku dhaamo waan waayey, taasoo noqotay hawraar ay soomaalidu ku mahmaahdo, gaar ahaan markii la isla helo tan eebba mooye awood kasta oo kalaba inay soo hodin leedahay. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo